سود وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا شرفت إي قيمة هاي غاياها بدن سود وهذا وولالكين مسكين عاوية أدو قبرتين وراركي قدن بيهي سود وهذا سود وهذا سود وهذا أصحابتي إذا شرفت إي قيمة إي غاياها بدن سود وهذا وولالكين مسكين عاوية أدو قبرتين وراركي قدن بيهي إنا لله وإنا إليه راجعون وحا عاود دق ماذا ورطان نبدا اللي قد لي قدومي اللاميات كترسان دق ماذا ورطان نبدا الله نحريستو صاحبكي أبوكي أصحابتي أقرابدي وكتغينا سمري إيمان الله نقوض السيو إنا لله وإنا إليه راجعون أصحابتي درالي هذا عطكا يكامرا دان توسينيا أدو إلهي رادو وحير إيد الغاتة iyo doorashada Puntland Brito insha Allah waxa rajaynaya in doorashada Puntland ay ku dhamaan doonto jawi degan iyo mid dadka iyo dadka dan u ah in Brito la dooran doono duu Ilaahay raado soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha ay qayaha badan soo dhawaada oo walaalkiin maskiin caawiye aad uga barateen wax yar ii dulqaata wax yar إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وعليكم السلام ورحمة الله عبد الله محمد سودو وحان لو دول قادم دونين فشل كمامل كقبل كبنادر وكوها يردق ماذا ورطن نبدا إنا لله وإنا إليه راجعون عاو وحال الدلي قدومي اللاميات كاتر سندق مدى ورطة النبضة دوتكو غار عيدان كهوتيل مكان الله ودري محا أسو ويدي أمني دق مدى ما شاء الله شريف سلو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وحا عاو دق مدى ورطة النبضة اللي قد لك خيبتا مدى حتو يدى دريس كالله أن ولي يدل كدعين وأبد أن صومرين دق مدى ورطة النبضة إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت ولكن أبوك يوحن لنا هاي وأنا قهرتك تاي وحاب باكس الغوضة أما مامولك الدقمدة ها هادان أما ها هادان قناع ستدي أما دلن يردي الدقمدة اللهم عريستا معلن داهر أيوها تليه بوليس كالدقمدة ورطن نبدا اللي قدل اللي ببركور عاون وحال الدلي قدومي واحد كترسن الدقمدة أبوك اللهم عريستو iyo doorashada Puntland waxaan Ilaahay uga baryayaa doorashada Puntland in Brito si nabad iyo barwaaqo mid dadka iyo deegaanka Puntland Ilaahay nabad iyo samato ka bixiya in loo keeno oo horumarka ay tigsanaysana halkaas ka sii kaxeeya waxa waaye shakhsi taageeri maayo dad badan aan jeclaan lahaa inay madaxweynayaal noqdaan waa jiraan laakiin ma rabo waxaa ka weyn danta Puntland إن شاء الله وحن لقبا بلا نهر مركي ذا إيو صاحب دق مدوا إن أي فرديقة كاكا عدا صاحب تنكيو شلي مركان كهلا دق مدوا ورطان نبادا دادا إيو ديدنا قبي أهامبا إنتان لدلين أبوكي وحا دع لقب اللابي إنتو دحيسا حافظة النيشنك إيو محلا حمر جديد إيو فرياشا سد حدب وحا لقب دعي tukaan waxa laga qaatay lacag sida lay sheegay $300 wheel mobile ayaa laga qaatay ka bacdi waxa la dilay Allahu naxariisto gudoomiye abuukey oo nin dhalinyaro oo si fiican ila shaqeeyay waagi degmada aan ka waday caawinta dadka masaakiinta degmada Allahu naxariisto thank you ay macalin soo dhaw video ii share garee please إلا لله وإنا إليه راجعون وحان مرنبا آن لو دل قادن دونين أو آن شعب كدقمدا أغو باقيا إني هرددا كاعان صونا بحان صونا بنام بحان يان لعب صون وقت يلعب صون جير واد ماتي دقمدا مالون والبقف معقولة أيان الكدلاء دقمدا ورطان نبدا ديق مركي جوقتي أيا هل قدومين الكدلاء أو باور قرح لو حريقها مركو تقي واحد دلك مدعي جيرين الله نحريستو قدومي
برحدة أو دينا واحدة لبات واحدة سدحاد أيها واحد اللي قد لي سوق سيناء أكتيدة الله نحريصو وحينا هيد شان سنة كهر واحد لباتا دقمدة كما دي عجرين وحاوه الرئي دادك دقمدة أولو دي لجري اسكدافة لابو ويل أو دقمدة اللي قد لي حمر جديد ويل قرقي سلوود عاي أو برعد أي ملعاكة دعين waxa kale oo la dilay gabar moobeel laga qaatay oo lagu dilay xamar jidid waxa lagu dilay furayaasha ganacsade maxamed allah naxariistay waxa kale oo la dilay dilalkii waxay bateen degmada warta nabada waqtiyadii ugu dambeeyay degmada waxaan ka codsanay fido ii sheer gareysiin thank you abdullahi maxamed waxaan ugu sheegayaa shacabka degmada warta nabada waa inaa soo baxdin oo soo kacdin ما هم واحد لودل غادون دون بليز وعين كعصانية لبعتني أفرت قفاضة إداوانية برامج كا وشرينية هاي حدا نصق لنا إيشير قريسين مايا مايا واحدة and لبعض وواحدة لبعض قفك للدلي and sorry and ما هو واحدة سدحاد وبرحدة واحد اللي بعد دقمده ورت النبضة وسعنتها ولالكي محمد عيسي بدامي عبد تانكي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وحنو باقي الشعب كدقمده ورت النبضة إني كعان أو إصدق أي أصاب حان واجب كسارن دقمده حال يا لجودين شخصي أنا لسك كاني أو أن دورمر أشيء أو مملكة يمدحوينها يكل وافري إن لك بدل مملكة دقمده ورت النبضة waxay marasaa meesh ugu xumeed murugo habeen walba in dadkeenii dhalinyarada in la dhacayo in maalin walba burca joogta in caawana la dilay een daraad waxa la dilay macalin daahir taliyi degmada wardiigley waxa lagu dilay saliga ogtiisa waxa lay sheegay inaan ka yareen een 30 dhalinyaro oo biskoolada wato oo aan heebtooda la garaneen een caawa markii la dilay abuukay isla markii waxa sheegtay al shabaab oo idaacada laga sii daayay inay sheegeen wax badan ay raadinayeen waxaan leeyahay abuukey een samari iimaan allah naga siiyo een dhamaan thank you oo barxada wardiigley een inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun wax loo dul qaado karama bashka oo ku salaamaya walaalkay macaan soo dhawow waxay marasaa degmada warta nabada heerki ugu xumaaya marasaa abid soomaali degmooyinka qaar war suuqa xoolaha oo ay nimanka ka buuxaan xataa dilalkan kama bataan waxaa la bartilmaameysanaya saraakiisheen aqoonyahanadeenii ganacsatadeenii ganacsatadii degmada ee dhalinyarada degmada markay laayeen ayay waxay arkeen inay dayacan yihiin dadkii degmada maamulay gudoomiye waxyada dhan mid la aan la bartilmaameysan ma jiro oo ka badbaaday dilal waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha taliyaha saldhiga warta nabada yes thank you bashka taliyaha degmada warta nabada ee macalin daahir oo lagu dilay laba beri ka hor saldhiga degmada horteeda oo aan la qaban dadkii dilay waxaan aaminsanahay in gacan saar ay nimankan haystaan oo burcada ay awoodda ay degmada ku dhacayaan ay buuxdo waxaan leeyahay haddaan laga qaban gudoomiye ku-xigeenkii hore ayaa hore loo dilay labada kun sacdi tanki waa ruta bidaar labada kun iyo shan iyo tobankii yes tanki ma jirin degmada burcad iyo dil yes thank you deeq abukar degmada ugu amniga badneed ayaa ahayd degmada warta nabada maantana waxay marasaa degmada ugu amniga xun wallahi iyo billahi iyo tallahi caawa markii habeen hore markii aan subaxdii macalin daahir la dilayay aan soo kacan qadka furay aan arkaba gudoomiye waa la dilay macalin daahir waxaan lagu dilay saldhiga aad uga naxay waa taliyaha keliya aan filayo inuu amniga degmada wax ka bedeli karo maadaama ay noqdeen maamulkii degmada fadhiid iyo kuwa aan gebi ahaanba imaan maamulka degmada waa nasiib darro in maamulkii degmada wardiigley uu shaqayn waaye in weli nal ku ahay waxay ka mid tahay fashilka yariiso maxaa yeelay gudoomiye ayuu wax u magacaabay cabdicasiis waa diiday gudoomiyen xilka laga qaado xageel uu arkay naba soo mar gebi ahaanteennaba in gudoomiyeintii loo magacaabo uu gudoomiye yiraahdo xilka ma dhiibayo haddana gudoomiye lasoo celiyo lagu celiyo la yiraahdo xamar jajab oo gudoomiye la-aan ahayd aad markii laga qaaday geedow yaqshid gudoomiyihii degmada holwadaagaa xilka laga qaaday ayaan wax maamulo ma shaqaynayn ninaan loo magacaabay ayaan ka bacdi yariisa waxaa la yihi ninkaas meeshiisa ku celiyay waxay ka mid tahay nasiib darada dalka haysatay ka mid tahay
واي دلك سوء هرمريا وينك إنه ويدنيا دلك سوء هرمريا هدي ما أنت مدح تويدي هرتي لقديلا يدنا يرضى إن أقنتها كشقينا الدقمد الدقمد والله جعلة حتى واحد سكو خمسين جري ما ملك سبورتس كان سكو خمسين جري إسكراب قدامي واحد ما ملك سبورتس كان لي جري أنا قبناي قدامي واحد إسكراب آفري إن دتك الدقمد أي ربين إن الدقمد هرمرتو وحنا يسني وبح عاصمة ده يسني يال دانتا هيسني وعبد دانتا وكوكي هاي فنانين هيسني وحانا هين فنانين تقوفي عن دقمدة وحانا نقضين ما انت كوة انت اسكتهم اسكبها او ان عادي فنانين عادي او مناس كيس او ان شقاء عادي اسكقب سادي ماشي دقمدة اي او هاين او بحا عاس دقمدة دقمدة ان ماله او بح ان فنانين ماله ماله قبلو ماله دقمدة اقولي دتين نقضي وحان او باغيا مدح وينها يرسل وسارة حدان تلاب الله يقبن والله بالله يطلعي شعب كردي اللي نسيت دخان دونين وحيكبيريان معارض كدول دي كبيريان جميع همبا محيري وسعد إن ما لين وربو إن اللي يرادوا وحلد لي وذاتك مساج كلا دري إن اللي يرادوا دي شو اللي جري حتى فيري أبوك إن اللي يرادوا دي شيء وحلاي شيء إن أي أبوك أنت سدرين أي جيجل ما بلوك صدع إن وأيان دره وأيان دره أم الصيبة قرن كيس وما ورح جيل وارك دقمده ورديقلي حقاله وقاك دقمده ورديقلي أو إن أمني دردي دقمده ورديقلي وحيد دقمده هو أمني جبلا وحيد دقمده هو يرتدي في عن وف ورمال والب صام فينا ليه حنتجني إيو إيو محل ده هاي إيو حنتجني يلا بات وبح عاصمة ده مركي هدية ده كله صامراي دقمده ورديقلي هرو حين قطعت على جهي لي أو كوكر الله سي في نارك أو إذا أي لبات صار كوكش تكوبك دقمونك حين قنجر نضعف ده وحيد labiyo tobanka degmo ayaa waxa tartan loo qabtay madaxweyne had shaqo qabtay huludaag iyo wardigle waxay noqdeen labada degmo ee ugu fiican nadaafada iyo amniga maanta waxay marasaa degmada ugu xun ma yeelano mana yeeli doono wallahi iyo billahi iyo tallahi waxay noqonaysa in gabi ahaanba dadka ay kala noqdan kalsoonida dawladda Soomaaliya wax la aqbali kara ma waxa waa shacab u taagan dawladnimadii shacab mar walba taagan u yili waxay ahaayeen dadkii ugu badnaa maalada u soo banaanbaxay dawladda nabadii nolo maanta waxay haystaan in dadkaas la baabiyo oo ay noqdaan luul gaalis ma sha Allah sadow please waxaan ka codsan video ugu share gareey please waa cus todobaad qofada ay fiirsanaysa please waxaan ka codsanaya wax aan u dul qaadan kara Cabdi Fitaax warsame soo dhawow waa ka qaad walaalkay wax loo dul qaadan kara ma aan in habeen walba dhalinyaradeenii anaka u jeedna la dilayo waa nasiib darro waxaan ka qaban kara male awood ma lihi oo dalkii ma joogi maanta ciidan aan xataa aan iraahdo war ii soo sheega aan ini imaaday in la shaqeeyo ma hayso waa in nasiib darro in maalmo walba la soo diro wiil saaxiibkay aan wiil isla shaqeyn jiray oo aan eeshi malaxayn in la yiraahdo waa la dilay waa in nasiib darro oo maamulkii degmadana oo iska jiifoteen ma yeelano waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha hadaan wardiig leeyla badbaadin oo ay wallahi oo ay billahi oo ay tolahay absolutely inaad soo noqonayn waa igu wallahi oo ay billahi oo tolahay maxamed abdullahi farmaajo iyo qeyre fashilateen ummada Soomaaliyana waa ku hor fashilanteen maxaa yeelay amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa wax laga qaban lahayd war dadku maxaan u san yihiin mis way jiriin dadku maxaan u san yihiin Khalid Abdi Hassan oo soo wacaya fiidiyo no share garee please waxaan ka codsanayaa fiidiyo si share gareysiin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kama soo wareegin saddex maalin markii la dilay macalin daahir taliyihii degmada booliska ee warta nabada kama soo wareegin laba bari caawana waxa la dilay abuukay waa gudoomiye waxeed ka tirsan degmada warta nabada waxaa lagu dilay fiiri nasiib dar fiiri ma lagu dilin suuq xoolaha warshadaha ma lagu dilin fiiri anke waxaa dareemi kara hata waxaan dhigi karaa nimankaas waa baxsadeen oo waa niman la qaban karin laakiin barxadii wardiiglay ee madaxtooyada oo checkpointiga madaxtooyada u horeeyay oo daris leh xabad markay dhacdo ciidan ayaa waxay degeen meeshan dadka masaakiinta ka caawinaan guryaha ugu dhisaay waxaa degan ciidan nabad sugida wax macquul galaya ma in la yiraado abuukay ayaa waxa lagu dilay barxada wardiiglay war shacabkii wardiiglay waa la dhameynaya yiri soo waan gudoomiyaha leeyahay maxaa ka qaldan ra'iisul wasaaraha khayr maxaa ka qaldan war ummadii wardiiglaya habeen iyo maalin dhac ganacsatada maalin walba waxa lagu hayaa fiir bob hooyoyinkii intii la soo aruriyo oo liyaad imaan wax walba laga soo aruriyo ayaa qoraxda looga tagayaa iyo kobasas iyo la siinay lacag
النصيب وروح كميتها مصيبة ورديق لي كل عادي كميتها وردلك حقو كهر مريه دلك حقو كهر مريه حقه هدي دتك دجموين كيبة لا عبرنا أي ولا دع أي ولا دلي أو مالن ولا ولش اللي دلي حتى أي الوين يعني لو جد اللي هو خواص أنا جرى سواني ما كيدلي وحلاي شيء أبوك إني ما كيدلي إن ساعات جدوا ذي حفراس يد حمرين والله بالله يطلع وأيان در وأيان در وأيان در إن لوجد لي دك ماذا ورديك لي يا معن داهر سدح مال جدوا ورق مسؤولين مسؤولين عندك ماذا يورديك لي ورنظافة ضرعي هوسو قاعدي ورأغونتي أباب بعضي وردات كان موالين وحلو دول قادة كرماء إن روكين وقدومين فضيلة لوقان إنا أيو شخصيات اللي بانكا وحلو أقبلها يما مدن الرئيس الوزاري حدان لبدلين أنيو إسماعيل عاو والله قبل لابو ما تاقير أي دولة الصومالي إلا قدومين دك ما يورديك لي لما قعابو ومغل دونتين عاون إغارة إنت قدومين ورديك لي لبدلين ما يلا أنت دتكي على حسوقي ما كنت تاجري دولة الصومالية بين النحلي ما كنت تاجري ما كنت تاجري بشير وكسواعي قد كأحنا عملينيا ما تاجري ما نتاجر دهنا أنت دتكي على حسوقي بليز وحين كعسني في ذو إيش الجريسين waxaan ka codsanayaa please video-ga ay share gareysiin bashka qoraal soo qor kamerada waka baxday waxaan ka codsanayaa video-ga ay share gareysiin please war dadkeenia maalin walba la leenaya war xaqiiq ku dhacay war waxaan iri amni fiiriya wiilasheenia guriga loogu galay aan yar ka shaqeeya suuqa bakara niman tuugaanta u yimaadeen guriga u galeen ee lacagtaada account ka fur waadiid markuu iska celi markay dileena dhalinyaro guriga ku dhagan joogta ayaa taleefan diray oo saligii maamulka degmada wax u yimid malay waxay noqotay kaliya in subaxdi la duugo reekooda u tagaan war xageel lagu arkay markay dhacdo ama shaqo markay degmada ka dhacdo ama familyaha is dagaalaan ama dad qoryaha isku soo qaataan laba cid oo isla ama cid qof ka dhinto maamulka degmada tagi way xageel lagu arkay wariya annaka managa awood bannidiin mana in ka cabsano mana yeeli doono waay wallahi waay billahi waay tolaa dawladda Soomaaliya haday is waxba ka qaban amni darada wardhig lay joogtada ka waxaan leeyahay aniga Ismaaciil ahaan ma taageeri doono mana taageeri doono labada sano ee soo socota inta maalin walba qof la dilay wardhig leeyahay ka hadla bis waa dhamaatay inta maalin walba anoo dawladda Soomaaliya taageeray oo juhdi iyo waqtigeyga galiyay in dawladda Soomaaliya la taageero oo la kiciyo oo dawladda Soomaaliya ay qabato horumar haddana wardhig leeyahay gudoomiye fadhiida maalin walba dadkeena lagu leenaayo degmada horteeda waraa gudoomiye dhalinyarada lagu dilay Cabdiliye Cawre horteed gudoomiye taliyihii booliska lagu dilay Saliga Wardhig horteed caawan waxa la diray abuukay oo barxadda Wardhig lagu dilay waay ma ii sheegtiin in kaan weydina hadda in weydina ii sheegay in kaan weydina please waxaan ka codsanayaa fiido u share garay hay daawinina waa codsi waa walaalkiin oo dadkiisa la leenay waxaan ka codsanayaa in aan ii share garaysiin waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto inta i daawan doonto inaan iraado ilaahay waxaan ka baryaa budlaan imbiri ilaahay madaxweyne ummadaas budlaan anfaca dalka soomaaliyana anfaca noqdo budlaan insha allah wixii beri ka dambeeyana howlahooda iyo shaqadooda ay sii furmi doonto ilaahay waxaan kugu rajaynayaa in doorashada si nabad beri ilaahay kugu dhameeyo waana jecelaha waana inii duceynayaa please waxaan ka codsanayaa fiidoga ii share gareysiin please waxaan ka codsanayaa fiidoga ii share gareysiin in degmadii wardhig leeyba bashkaay gudoomiye waa ku salaamay adigii dhamaan asxaabta nala wadaagayso dhamaan hawada salaan oo wada marnayaa si ay u dhan yihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu cabdi soo dhow haya degmada wardhig leeyaa ku sugan tahay maxaa war naga siin kartaa abuukay oo caawa barxadda wardhig leeyaa lagu dilay runtii horta waa saaxiibkeen waa maamul degmada ka tirsan allahu naxariista ayaan leenahay maalinka horeysa allahu naxariista ayaan leenahay macal daahir talii saliga warta nabada saacada saaqulada horta waxaan ku suganahay xamar jadiid meel yira sargaduud eriyada ayaan ku suganahay marka aad ayay u xumaatay waxaan aaminsanahay 17 degmo inaan ugu sii leedineyno intaan ka ahayn dharkeley si fiican
runtii waxaa ka muuqato caqabad aad u ballaaran. Waan dareemi kartaa mar haddii maamul xumo iyo ka degmo ahaan intaba washi aan kaa oo dhex ka galo, ima. waxaa lay sheegay caawa in inta la dilna abuukay xaafadda geel jacayl iyo nation-ka inay nimankan burcadda ay moobeello iyo daldalanayeen, inta la dilna abuukay qaybtii markii dhamaan ay u soo degan degeen barxadda wardiigley, nimankii dilana la sheegay in xataa haddii maamulka iyo ciidan la diri lahaa in nimankii la qaban lahaa barxadda wardiigley. Dadka wardiigley markii lagu dilo waa la carari jiray, maxaa sababay in qofka intii la dilo la lugeeyo? Maxaa sababa islaad? Horta runtii gudoomiye, dadkan waa iska mal awaal. Wax walbana waa barnaamijka, waa barnaamij Soomaaliyeed, waa barnaamij xagga degmada ah. Waa dareemi kartaa ciladaha iyo markaas barnaamijka soo bixi kara, waa dareemi kartaa nafarkaaga. Ma wixii qowleysata ah mase wixii kadil ahaan sababay in la dilo ninkaas marxuumka ah ee ka tirsan waaxda koowaad laanta labaad. Marka barnaamijka qoyleystada wuu jiray, waana wax jiray oo maamulka gobolka Banaadir 17 degmo ka jiray. Laakiin waxa dilka keenay oo sababay amnidarada awgeed, ma jiraan degmada warta nabadda ciidan rondeeyo. Inkastoo maalmihii dambe ay jireen ciidamo iska rondeeyo, laakiin hadda waxaa ka dareemaysaa sidii loo dilay taliyihii saldhigga warta nabadda in ay sii daciifeyso xagga amniga, in aad ay u sii liidanayso. maxaa sababaha is leedahay? degmada wardiigley waxay ahayd in degmada ugu amniga badan, ugu nadaafada badan, in xataa dhalinyarada ay ku leeyihiin nimankiina dhacay, xataa niman cararaya cabsanaya maaha, moobeelada naga qaadanayaan, wejiga u furan nimankii waa la garan karaa. ma is leedahay caawana aad u jeedo kadib markay moobeelo soo aruurseen abuukay ay dileen, haddana al-shabaab ay sheegeen al-shabaab niman cabsooda oo carara ugu juuxiranyaa la aqoon jiray, dhalinyaradan warta nabadda ka buuxa oo la sheegay ilaa sodomeeyo, waay ciidanka ammaanka ay wax uga qaban la'yihiin? Horta gudoomiye, aan kaa dhex galo, degmada warta nabadda waxay u qaybsan tahay saddex ka maamul ahaan, saddexay u qaybsan tahay. Geedjaceel maamul ahaana loo aqoonsan yahay. Geedjaceel wixii ka dambeeyo jidmareexaan, meesha ay yaqaanaan iyo jidka aada cadde oo madaxtooyada soo galo ka maamul ahaan, oo ilaa carweedka ilaa iyo efeeka maamul ahaan u qaybsan yihiin. Dan jidka iska dego isgooyska xariir yaale oo dhinacaas iyo Siinaay aado. Waxaa aaminsanahay horta maamulka xilligii deeqo ilaa hadda in wax maamulka degmada ah oo se garab siinin dhalinyarada oo lasala macaamultumin, maamulka degmada oo kawar ahaan oosan geelin. Marka degmadii waxaa aaminsanahaba degmada dhanba inay ka timaado barxadda warta nabadda oo degmadu ku egtahay maya waa sida og aniga yahay raaliyaan. barxadda ciidanaa degan oo dhinacaan guryihii meeshan ka dhisaayay, ciidan nabasugidaa degan madaxtooyadii checkpointina ciidana aa u jooga, dhalinyara xaafadda joogta oo qoryo wadata, barxadda meel dad lagu dili jira maayan caadiyan. Ma is leedahay amni xumada degmada kusii caadaysanaysa ayaa keentay in caawa barxaddii wardhiigley oo amniga ugu fiicanayd inay al-shabaab ay dadku dilaan? Ismaaciil gudoomiye, aan kaa dhex galo, horta meel walbo ciidanaa degan degmada warta nabadda saraakiila u badan, madaxa u badan, laakiin awood uma lahan inay ku takrafalaan qof xilligaas hub wadato ama shaar kale oo gooniya wadado. Way jiraan rag wataan diriis la-aan ah oo hub wato. Nin walbana wuxuu ku fikiraa guriga markaas uu degan yahay iyo ninka mas-uulka oo waardiyinayo inuu xilkiisa ama mas-uuliyadiisa oo fiiriyo oo qofkaas kale oo isku mashquulin. Waxaa sababi karto macnaha isla shaqeyn darro sababtay in maamulkii degmada, mas-uuliyiintii degmada, saraakiishii degmada aysan wada shaqeynin aawgeedaa sababtay. Midda ii saddexaysaa waxay tahay maamulkii horta faraha ka baxay u hayo annaga muddo 5 sano hadda xilliga laga joogo xilligii gudoomiyihii hore ee degmada Deeqo, waxaan laga shaqeynin inta u dhexeyso
isgooska xiriiryaale ilaa isgooska calakamiin, waayo isgooska xiriiryaale inta u dhexeysa dhiga warta nabadda waxaa u dhexeyso in karakeeshina aad u dhibaateyn karto dadka shacabka oo deegaanka ah oo degan. Ma isleedahay waa run oo dhinacaas dhan maamulka degmada ma aado, ma isleedahay Al-Shabaab waxay sheegteen gudoomiyihii dhalinyarada degmada ee Ramadaankii la dilay oo Cabdiliya Cawr hortooda lagu dilay, waxay kaloo sheegteen taliye Macalin Daahir oo saldhig hortiisa lagu dilay, caawa oo barxadda lagu dilay Abuukey gudoomiye laameedkii, oo Al-Shabaab ay sheegteen oo idaacadaha magaalada Muqdisho dhan oo laysoo dirayo oo Al-Shabaab ay sheegteen inay leeyihiin, dadkuna ay sheegeen dhalinyaro wejiga u furan inay tahay, maamulkana uu og yahay, oo sida dhalinyarada ila soo xiriiray ay ii sheegeen in amni darada ka jirta wardiga oo maamulka gobolka Banaadirna og yahay, maamulka degmadana uu og yahay. Maxaa isleedahay sababaha wax loogu qaban laaya ama gudoomiyaha loo bedeli laaya ama ciidamo dheeriya loo siin laaya maamulka meeshaas ka jira fadhiidka si amniga wax uga qabto? Maxaa sababay amniga dhan magaalada Muqdisho laga og yahay wardiigle inay amni darro ay ka dilacdeen? Horta gudoomiye aad aa u mahadsan tahay, ma dhaleecehayo gudoomiyaha degmada warta nabadda, ma dhaleecehayo dowladda ciidamada amniga ee siisay, way ku filan yihiin ciidamada amniga ee siisay gudoomiyaha degmada, way ka jiiftaa ma ku dhahayo, laakiin ma la dareemi karo meesha cilada ay ka jirto. Qofkii cudurkiisa inoo soo saaro oo la rabana waa gudoomiyaha degmada. Marka sida aniga fikrad ahaan u arko, waxaan fikradeeda ay la tahay in gudoomiyaha degmada xoogaa ama gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha amniga iyo siyaasadda inuu ka jiifo meeshii. Marka aniga shaqsiyan kaala hadlo, aniga kabashiir ahaan waxaa mar walba aan kaala hadlaa degmada warta nabadda, 17 degmo ka shaqsi ahaan way ii siman yihiin ha ahaato, laakiin degmada wardhiigleyaan ku dhashay wardhiigleyaan ku dhashay waa ku dhaqanahay, waa ka shaqeeyaa, weli waa dhex taaganahay. Marka xilligii hore mase xilliga hadda aan taaganahay, xilligii hore anaga ka shaqsiyan ahaan, ka maamul ahaan, ka mas-uuliyad ahaan waa deganahay, ciladaha qaar ma arki jirin. Xilligii adiga ahaa taqaano oo ugu kululaa wuxuu ahay 2006-kii dhammaadkiisii, xilligii Itoobiyaanka isugalayeen, ma dhicin degmada warta nabadda in bamba xataa loogu tuuray si ay u ammaaneen iyaga ka amni ahaan. Si fiican. Marka hadda oo ciidamo shisheeyeysa ku sugneen, ciidamo dowladda ka tirsan ahne booliskii nabad sugidda qaar ay ka degan tahay, marka loo badiyey haddana gudoomiye waaxeedyadii la siiyey ciidamo iyaga tirada ka badan gudoomiyihii degmada xadkiisa oo dhaafay, maamulka degmada ciidamo ka badan la siiyey, ma aaminsani horta in amniga la sixi waayo, waa cilad iyaga xaggooda ka imaaday. Marka waxaa dhacday sida adi aad sheegayso, waxaa la dilay gudoomiyihii dhalinyarada, waxaa la dilay caawa gudoomiye laameed ka tirsan gudoomiyaha waaxda koowaad, waxaa ka horreeyey rag milishii biyaha oo lagu dilay suuqa Siinaa dhexdiisa, ma garatay? Si fiican, waa tiriyay, waa tiriyay, wax badan oo lagu dilay waa tiriyay. Calaykum salaam. Marka gudoomiyaha degmada ma dhaleecee karo aniga shaqsi ahaan, ma dhaleecee karo taliyihii saldhigga warta nabadda Allah naxariiste Macalin Daahir, macnaha cilada meesha ay ka jirto maamulka degmada. Aniga hadda Bashiir waxaa goobjoog u ahay maalin Khamiisa oo lagu qabanayay shirka amniga 17 degmo, ma ila ahan inay wax ka soo cusboonaadeen, wax inay naaquseen ray ahaanteeda sida ani aaminsanaa waa ileen anaa xogjoog ah. Maamulka degmada maalinka shirka ay qabanayeen amnigiisa waxa la wareegay oo hirgeliyey oo hogaaminayay dusha u dhigtay. Aniga hadda kula hadlaya aniga ah ma qarsooni. Saacadda sida aan kula hadlayo shirka maalinka laga hadlayay waxaa aaminsanaay Allah naxariistay macalinka waa ila joogay, aniga macalinka ay joognay. Marka inay wax naaquseen aaminsana, laakiin inay wax kor u kaceen ma aaminsani. Waxaan hadda shaacadaas la jooga aa ku dhaleeceynaa gudoomiyaha degmada oo aana kormeer ku wadin maamulka degmadiisa aan ka shaqeeyo. Thank you. Maxaa kusoo gabagabanaysaa Bashir?
الكلام جانس يا مرحبا. رنتي قدوم يارت آلا وما عطنتاي برنامج كاني آلا كاري مال علنا يا بلس وحان كسور قبقبينا يا إن مامولك كسكو تدك الدقان كأه لن يردها أعطو دقمول بوحا لقري حق مدني أه أو أشقيو رنتي أنا بشير وحان كالا هلا إزقوز كاد حرية لو كالي إزقوز كاد جعي لو كالي إزقوز كسيناي دنع ورطنا مضي كالي داي ما كشقيان عيدن مدني اه ها هاتو قبله الصوماليات دقمويك الأشقياء ها هذا اللي يردي الصوماليات دقمويك الأشقياء ما أشقيان 24 hours واحد تاجن أسكرتي نسيي حدد كذي وحولني هاي أفري الطبن شن الطبن شن الطبن حوالا اللي يجوي ما أتاجنا كران 24 hours وايو قفكو ونفلي نكو أسكري حق يحقوقه لي هاي wuxuu u baahan yahay nasiino wuxuu u baahan yahay fasax marka ma heystaan wax madani ah oo ka degma ahaan maamulka u shaqeeyo maasanta bashk thank you bashk kaaga maad ila waqtigaagi bashka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada najax aan wacaya najax naga qaba adiga maasan oo ku soo wacaya suldaan oo ku salaamay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan aaminsanahay in yariiso ma bedeli kare waxaan cod soo diranaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha in degmada Wardhiigley isbeddel laga sameeyo najacay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhow walaashay macantu cabdi saki maxamed xuseen kaamarada kuma dalbana cabdullaahi warsame kaamarada kuma dalbana waan soo wacaya inkoo mahadsan soo dhow walaashay macantu barnaamijka mala socotaa waan dhowahay may lama soconin wax yaraan ka soo gaaray waxaan ku soo gaaray idinkoo ka sheekeynaya niman la dilay oo gudoomiyihii macalin daahir iyo bayo degmada Wardhiigley ayaan ka sheekeynayna arrimaheedii waxay ahayd degmada Wardhiigley degmada ugu taageerada badan dhinaca dowladda dhinaca amniga dhinaca nadaafadda dhinaca kubadda eber waxaa loo magacaabay gudoomiye waxay noqotay in xaynaabkii degmada agteediiba dhalinyarada lagu dilo meel aan 15 sano qof lagu dilnaa ayaa caawa lagu dilay barxadda Wardhiigley oo madaxtooyada salka ku haysa waxaa la dilay taliyihii degmada Dorad gudoomiyihii dhalinyaradii ayaa lagu dilay Cabdilaxi Cawri hortiisii amni darro baaxad leh ayaa degmadii ka dilaacday marka in shacabkii degmada la dhiirigeliyo in amniga sidii wax looga qaban lahaa horta walaal ma dowladda hadda lagu dhaliisan yahay amniga mise askarta ka howlgashaa degmada Wardhiigley darada maamulka meesha ka jira waay dowladdu shaqo kuma leh laakiin dowladda maamulka gobolka Banaadir waxaa laga rabaa in maamulka ay kala shaqeeyaan sida amniga kor ugu qaadanayaan amniga dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya in maalin walba qof la dilo oo haddana dadkii dilay ay lugeeyaan ay lugeeyaan waa wax kusoo kordhay degmada Warta Nabadda marka ka shacab ahaan aniga Wardhiigley ahaan oo aan ku dhashay waxaan ku taageeraa shacabka degmada oo noo soo gudbinaya waxyaabihii ka dhacay laakiin dowladda ay ka gaabisay amniga degmada marka maxaad ku darsanaysaa horta walaal aan ku salaamayaa anuna ku salaamay maan hadalka galay adiga dhammaan asxaabta ku daawanaysa soo wacaya brother si fiican ayay bacda salaana horta walaalo amniga waxaa sugi kara shacabka iyo ciidamada oo isla shaqeeyaan dowladdana taageero inay ka helaan ciidamada ciidamaduna waa inay xilli kale leeyihiin sida wiilkaa sheegay inuu askari ka waqti taagnaado ma wanaagsana amni laguma sugi karo meel walbana waxaa ka jira ciidan iyo askar siday ciidamada duumaadka u dhaqmayaan inay ciidamadeenna u dhaqmaan yaa wanaagsan oo ay xillina uu qof soo galo xillina uu ka baxo hadda ani waddankan joogo kale dad baa habeenkii shaqeeya dadna maalintiiba shaqeeyaan marka in sidaa la kala yahay laakiin inuu qofka iska soo taagnaado qofku waa bini aadan iglaan baa ku dhacaysa hurdala-aantaas dawaq maskixiyan buu tacbaan ka noqon karaa yani hurdala-aanta badan bay keentaa marka shacabka soomaaliyeed ciidanka ee degmado kale maadaama cabrun joogtaa lagu hayo oo iyakii la dhacayo oo intaan la dilin Abukar Caawa waxa lay sheegay in ay moobilo ka soo qaateen xaafadda Niishika adima kala taqaanid oo aniga ku dhashay furayaasha oo ay nin ku dhaawaceen tukaanla oo ay tukaankiina lacag ka qaateen saas iyaka u socda waxay ku yimaadeen barxadda Wardhiigley
iyagoo lugeynaya sida furayaasha dadka. matiiba kaaraha. Maya, furayaasha waa wardhiigley kor iyo inta la gaarin isbartiimada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay dilkan macalin daahirna dilkiisa loo beri kor taliyay degmada wardhiigley oo saliga hortiisa lagu dilay way sheegteen. Gudoomiyihii dhalinyarada degmada horteeda lagu dilayna way sheegteen. Ma isleedahay marka shacabkiiba hadday arkayaan awlimo wejigu xiran yihiin oo qofkii intay dilaan carraa la arki jiray, laakiin qofkii intuu wax ka qaato xabad ku dhufanaya, qofkii aan la qabanayn, qof la wacan lahayn, maamulkii degmada la gaarsiiyey, gobolkii la gaarsiiyey, waay waxaan ka hadlan waxa waay waay sababta wax looga qaban la'yahay waa maxay maxayd horta walaalow macaano, horta dowladii waa shacab. Haddaad aragto dal dhisan iyo amni sugan iyo nolol, haddaad aragtid shacabkaa raba, shacabka Soomaaliyeed, qof qurba jooga iyo qof gudaha jooga waxay iska jecel yihiin inuu waddanku nabad iska noqdo. Si fiican ma fahantay? Waxaa mathal ka soo qaadanaynaa hadda Soomaaliland oo deriskanaga oo dad walaalaheena oo yani naga mid ah maxay ahayday oo laakiin haysta nidaam gobol goboladeena ka mid ah. Shacabka Soomaaliland waxay haystaan madax iyo ciidan u dhigan ulaan ciidan iyo madax kasta kow, shacabkoodu way fashiliyaan meel walba oo wax lagu sameynayo. Qarax iyo masiibo iyaga nooga horreeyey. Hadday ka aamusi lahaayeen maxaa la dhihi lahaa sideen iyo ka daran bay noqon lahaayeen. Nin cilaan saaranaya oo mashqa lagu soo sheegay, nin dameer balaayihii qarax ku raranaya lasoo sheegay. Inta waxay fashiliyeen shacabka Soomaaliland waa ma cadna walaa xisaaban. Laakiin wax walba ha fashiliyaan, laakiin ciidamada ammaankii wacan isla markii gurmada loo soo diro, hadduu guri gubto, haddii burc Allah arko, haddii guri laga shakiyo, wax walba, laakiin ciidanka ammaanka hana soo wicin Allah. Laakiin shacabkii wardhiigaysanba lambar la wacaba oo ciidan loo sheegay aysan jirin. Aad ogtahay waxa waxaan ka hadlanaa waxa waaye wax siriyoosa. Al-Shabaab oo lugeynaya magaalada Muqdisho ma laga aqoon walaale, wax qof bay soo wacay igu soo celi wuu dhaafay dadkaana adoo u jeedid bay halkan bay ka arkaan way kusoo wacayeen. Wallahi waa yaabar, dadku miyay jiran yihiin? Al-Shabaab lama sheegin magaalada Muqdisho oo lugeynaya intay qof dilaan ama ku dilaan xinaab ciidan ka dhow yahay, iska dhaaf guri intay tagaan oo wadaad guriga hortiisa fadhiya intay cabad ku dhuftaan ay carari jireen si markaas ciidanka ammaanka loo gaarsiiyo. Ciidanka bacdi maana ay ogan jireen, laakiin hadda ciidan habeen iyo maalin xalay dhaca ka socday, habeen hore dhaca ka socday, doraa taliyahoodii la dilay, dukaanadii waxaa la xirayaa, galabtii la xiraya. Sax walaal, horta shacabka aniga talbaan ka wada qof bay soo dhex galay. Allah yakhaliikum, waad ii jeedaa walaal, ha soo wicin low samaxt. Maxay ahayday horta mathal baan ka waday, yani shacabka Soomaaliland oo kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay dhaleecada koowaad ayagaa iska leh. Al-Shabaab ma ahan dad soo duulay, inta wax dilaya waa wiilasheeni weeyaan. Hooyo walbana wiilkeeda meel ku maqan yahay ma oga, waa inay hooyo walba wiilkeeda ogaataa. Dadka Soomaaliyeed ee hortooda lagu laynaya ay ka dhaqaaqayaan ay iska daayaan, qof walba maalin buu dhimane. Adoo dhexal reebi kar ah dhiman dhinta aan ha noqon dhinta aan la timi maan ilaa dadka Soomaaliyeed nabadu kuma imaanayso in la tuugtuugo. Ciidanka dhiirigelinay helayaan, adiga haddaad sheegto hadda qof la dilayo oo ciidankii ta yimaadaan oo ciidanka qofkii qabto ciidanka iyaga ku sheeginay leeyihiin waana lasoo wacay dilkaas waa Allah naxariisto, laakiin raggii dilay gacanta ku haynaa. Dadku shacabka xataa dhiirigelinay helayaan, laakiin meel loo shaqo tagaba degmadii waa laga xirtay oo waxa la sheegay gudoomiyaha degmada inuu sabab gabi ahaanba shaqeynba oo xataa riboodyadii subaxyadii loo geyn lahaaba ama ragga wajiyadooda la sheegi lahaa. Gudoomiye raggaasa aragnay, sawirkaasi xataa ka qaadnay, rag la yaqaano waaye oo wiil aan hadda ka hor ku arkay oo la socday ciddii loo geyn lahaydba riboorkaas degmadii waa ka maqan tahay. Marka haddiiba caawa degmadii wardhiigley barxaddiiba allahu naxariisto duraad saliga hortiisa lagu dilay taliyihii degmada wardhiigley barxadda asagoo meel boqol kilo mitir u jirta, boqol mitir miya meelahaas la dilay wuu muuqday. Waa la qaban karay ciidanka, waa la qaban karay, laakiin shacabkii ma haystaan awood gudoomiyaha laftigiisa haddii laga cabsoonayo inuu nimanka Al-Shabaabka la shaqeynayo yaa loo sheegaya. Su-aasha meesha taalla waay waxaa loo sheegayaa gudoomiyaha soo dhexgelaya dhahaya xalay ragaa lay soo sheegay meeshaan yaad arkay rag iyaga ka tirsan oo ciidan yarkaa la dilo kale gudoomiye laamiid waay isaga uu ku amraya uu leeyahay hebel la shaqeeya, taleefankan waa haysta, ciidan waa haysataa, isoo wax wixii ka dheeriya. Dadka xataa dhiirigelinay helayaan waxay arkayaan ciidan la jooga, ciidan kuwii burcadi ka raacdeenaya way ku dhe. Waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan nimankii xalay meeshaan dhacay gurigaanay duraad galeen, ciddan su-aalaha la weydiiyo in laga weydiiyo la yiraahdo
nimankaas idinka la karaba ama xabsi ati shacabka degmada ku dhiirigelin laakiin askar oo degmada aan u shaqeynin oo degmadii xiran tahay oo sheeg dadkii iyagu wajiga u furay intuu yimaadaan mobaylka keen qofkii diida xabad mush yalla wacya yaa ka qabanaya waana bil joogta oo aad ogeyd inaan kaa laayay leef saddex maalmood isku xigta lagu dilay dad wardhiigalay cid bini aadan ka qabatay male dhalinyarada guryahooda loogu tagay markii la dilaa maamulkii degmada la wacay xataa ma tegin firi tusaale ahaan waxaan kaa keenay shacabku waxaa loo dhaliyanay meydkan qofkan waqtigiisii dhammaaday najaxay allahu naxariisto waa naga tegey gacanka xaq darnaa dishay waqtigaas ku eka laakiin in dadkii inta loo tago la wacyigeliyo fara la raadiyo meesha dadkan ka yimaadeen in xataa la helo raggan inay soo waceen ama rag lacag kulahaa ma fahanta adiga sax wiilba wuxuu soo qorayaa najax waxaan u arkaa inay baqayso anu walaalo waxaan xaqiiqda ka fog ma sheego ma qof bili aadana kama cabsado ila allahu subxaanahu watacaala waan u noolahay meeshii dadka baf laga siinayana ma joogo beled muslin oo aan dagaal iyo qofba wax dilaya qofkii qoortal gooyaan joogaa ma fahantaasi warkeeda ma jirto aad baa u fahmay walaal haddaad leedahay isaldhigiiba xiran meel loo dacwoodo male shacabkii meelay wax u gudbiyaan male yani waa arrin yaniwax joogtaa firi qaraxaa dhacay dowladda ciidamada waa dadaalayaan amniga maalin walba qaraxaa la qabtaa maalinood basacaasi la qabtay ciidamada way dadaalayaan qaraxaasna waxa ilaahay ka yimid waay ciidamada ma lagu dhaliili karo oo qaab walba ha usoo baxayso dadkaana inay ku dhintaan dalkaana ilaahay saan u qadaray waa wax laakiin wax joogtaa oo xalay iyo doraad iyo tii ku xigtay oo la dhacayo xamar jiriid baaruba habarta caanaha laamiga ku gudaysa xataa waxay gatay ka qaadanayaan ciidan loo jeedo wejigooda furanyahay oo aan dhihi karo wallaahi najax gabadhaas haddii la qabto ani waa sheegaya in qofka wejiga intii loo soo xiro xaafadan ilmaha laga soo saaro la ilaha isaag waa kaasuu leeyay qofka sheega ma ogtahay oo hadda waa ciidankiiba miyaa tuugaba maaha leedahay may lama yaqaano waa ciidan iska dhigayaan ciidan iska dhigayan lakiin de walaal ciidanka dharkiisa waa la toshaa way soo qaataan way xidhaan kuwii aad ogeyd ciidankii dharkii oo loo labisin isqarxiye waad ogeyd si fiican laakiin waa fahanta umalayna adi marka walaal macaan hadday ciidanka yihiin anu dowladda federaalka waxaan dhihi lahaa ciidamadeeda waa inay tuutaalaysay awalna way tuutaalaysay waa inay ogaataa dhibka meeshuu ka jiro ma fahantay shacabka soomaaliyeedna dhaliyasha koobaad idinkaa lehe wiilashiina meeshay jiraan ka warqaba hooyo walbo nabad baad rabtaa nabadna waxay ku jirtaa lugahaagii gacmahaaga hoostooda nabaday nabad qofka guriga kiraynayo iska ogo waxaad ka kiraynayso guriga nabadu kuma timaado hadal nabadu ficil bay ku timaadaa nabadaa loo dhibanina nabad ma noqonayso soomaali maxamed dhulka nabadiisii hore ee calankaas uu ku soo waaray dad baa usoo dhinto usoo dhammaaday mush inay hadal ku timid hadalkuma iman juhuud iyo dhimashay ku timid iyo dhiig waxaan dhihi lahaa qofka qof diyaad aragtaan shacabka u qabta beled weyn oo kale shacabka ku dhaqan wallaahi qofkii qof toorigal iyo calaaduul bay qabtaan qofkii hadday awoodaan way ka daboordaan shacabka muqdishona dhaliisha waxaan ugu hayo aan ugu hayo anoo ka mid ah muqdisho intaas kula soo ekaaday waxaa weeyaan dad uu nabadda iska raba nabadna ma helayaan ilaa ay ka shaqeeyaan ay habar walba wiilkeeda meesha ku jiro ogaato habar walba ciidamadan la ceebaysanayana warqadaha dowladda laga soo saaraya xafiiska madaxraisul wasaaraha warqadaha waa laga soo safay oo been oo cabdilashadeeya ciidamada dharkoodana waa iisi waa la tuutayn karaa waa la buufin karaa walaal macaan ciidamada in laga been abuuranaya dhacda soomada garani anigu hooyooyinka soomaaliyeed waxaan ku dhaliilayaa ee muqdisho ku dhaqan intooda badan ha ilaashadaan wiilashooda ma ilaashadaani wiilashooda ayagaa ku hor dhimanaya ayagaa lagu hor dilayaa ayadaa baroornaysa laba jeeraba adaa baroornaysa ee nabadda ka shaqeey hooyoy nabadda ka shaqee dantu waa nabadda ka shaqee nabadda kuwafahan horta warka kuwa shaatiga dowladda dadku dhacay way dhayiin laakiin nimankan dharkaygaanu kalay wataanan ku dhahay dharkaygaanu kalay wataan wejiga u furan macnaha ma fahanta adiga nimankan waxaan ku dhahay hebel iyo hebel baa laleeyahay intaysan abuukar dilin abuuka intaysan dilin ay moobeelo soo dhaceenaan ku dhahay xogta degmadoo dhan ay bixinayso waa rag wejiga u furan yihi oo isla socda may fahanta adiga sidee loo qaban waayey oo shalay iyo doraad iyo tii ku xigta ah waxaan ka hadlana ma fahanta horta qorshaha adiga walaal ciidanba intaan la gaarin shacabka ha is abaabulaan tuugada ha iska qabtaan ciidankooda ha la shaqeeyaan hadday meeshii xiran tahay xitaa ma ahan meeshiiba xiran ha soo baxaano ha bannaan baxaano dhibkay qabaan dowladda ha u sheegaan inay meeshooda ay ku dacwoon lahayn xiran tahay ha hadlaan oo ha sheegaan maxaa kusoo gabagabeyn ilan haddaad aamusto dhimanayso wax ku ogmalo biyo kuu keenaayo ismaaciilo haddaad jirin tahay oodan ii baaqin ama aana guri kala joogaba ka soo qaad ood sid ama taleefon iisoo dirin gurigaawan waad ku dhimanaysaa oo jiro ku hayso ma fahantay maadsan tahay najax
waa inaad taleefan dirsataa, waa inaad wax qof ku yimaada ama ku soo galara haduun taleefan jirin sidaa lagugu ogaada. Laakiin haddaad sakaraa tahay yaa ku ogaan meesha maad ku dhimanaysa, saacadaada ku dhammaatay, waa kuna baxaysa. Marka walaal macaan Soomaali waxaa ka maqan inay shacabku kacaan intooda badan. Hadda shacabka maanta lamaba lagumaba dhegdheganaan karay, sidii hore way dhaamaane mooshinkii siday usoo banaan baxeenba aniga kuma dhege. Laakiin haddana inay kasii wadaan halkaas oy wanaaga muujiyaan oo iska sheegaan, dadka guryaha ka kiraynayaan iska kolkolareeyaan. Adduunka meel guri qof aan la aqoonin lagama kireeyo. Guryaha waa in caqaari loo furo, caqaari makaatib waa in la furo, guryaha laga kireeyo. Qofka guriga laga kiraynayo waa inuu meel soo maraa, iska kireedaan baabalaaye ah. Dadkana nalaga diiwaangeliyaan dhila dowladda federaalka, qof walbana bidaaqadiisa hala siiyo. Caalamku sidaasuu nabad ku helay, shaqsi walba oo laga hayo weji iyo faro waxba ma sameeyo. Dowladda federaalka ee sharafta leh inshaallahna ummadda soomaaliyeed degmiyo xaafad baha loo tiro koobo oo dadka wejiyadooda hala sawiro. Sidaasaan kaga badbaadaynaa. Nin dhalashadiisii wata waxba ma samayn karo, hadduu sameeyana familkiisa loo raadsa oo meel baa laga helaya. Aad iyo aad baan kuu salaamaa Ismaaciil, halkaa kaga hay. Insha allahu tacaala guul gobonimo horaa loo soconaya. Thank you Najah, thank you. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaagii ugaaskan siinaa bal ugaaska. Please waxaan ka codsanaa fiido ugu sheergeysan cid walba waa siinaya. Cabdullaahi ugaas maxamed aan ku xijinaya. Ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay Najah walaashay degmadeen. Cabdullaahi adduun goob waan ku salaamay. Waan ku salaamay ii waran xaalada ka waran. Ma maqlaysaa? Waan ku maqlaa. Hay ii waran maxaa waan ku maqlaa buu. Ibrahim shumala socoti. War si fiican waa ula socdaa saaxiibkay, waan u tacsiyeynaa. Aad iyo aad aan ugu xumahay. Wallaahi waa aad aan ugu xumaaday maadaama aan maqlay haddeertan aniga degmada warta nabad waxaa igu dambeysay. Waxaan ma ogahay 2 bilood hadda ma ogahay, ma garatay 2 bilood maogtaa? Maasha allah, maanaaglaba bilood aan ma ogahay. Baraha bulshada lasoo dhiga caawa arkays may si fiican dad badanaa ka maqlay dhalinyarada xaafadu soo dhigeen. Si fiican inaad mitaqaanida jeclaa ugaaska xaafadda oo warta nabada dhimanayay. Ugaas daahir si fiican, macalin daahir si fiican, si fiican. Marka niyow ninka maasha allah, ninka dhalinyaro badan ka maqlay xaafadda. Ugaas hadaan ku weydiiyo degmada warta nabada malagaaga sheekeynayo, si fiican u taqaanaa, maysan ahaan jirin ciladahan hadda ku yimid, ma isleedahay anaqsan xilka loo dhiibaaba degmada iska maamula sama xilkan qof aan rabin adiga kaba soo qaado kale. Aniga Ismaaciila waxay iga rabtaa ay taqaanid gudoomiyaha sportska rabtaa inaan kaa dhigo. Haddaan aan gudoomiye ku-xigeen oo kale kaa dhigo, waxaa laga yaabaa inaad shaqadii sidii la rabay aad u qabanayn. Ma isleedahay maadaama dhalinyaradii Faadumo Cali Abaay kamerada kuma dalbana, haddaana ku-xiga la kamerada soo dalbo. Ma isleedahay allah u naxariistay gudoomiyaheni dhalinyarada in Cabdiliya caawa reertooda lagu dilo, macalin daahir lagu dilo, abuukay caawa barxaddii lagu dilo, allah u naxariistay maxamed oo lagu dilo furayaasha, gabadhii xamre jadiid moobeelka laga dhacayo xabada lagu dhufanayay, wiilkii gurigiisa intii lagu dhacay tuurada lagu dilay oo lacagta laga qaadanayay. Ma isleedahay amni daradan bay xadda uga leheen wardiiglay? Maysan ahaan jirin xaggee uga yimaadeena isleeda maadaama aad nin buraha bulshada la socda aad tahay? Horta si fiican aad weyn niyow, dhibaatooyinkaas maysan jiri jirin, balse waxa dhibaatooyinka noo keen waxa weeye waa maadaama hadda annagii aan bahalkii ay ku xiran tahay gudoomiyaha degmadaas haysta, mideeda kale tani hadduusan gudoomiyaha dhaqdhaqaaq sameynin, uusan la socon magaalada xaafadda dhalinyarada wixii jooga wixii soo gala wixii ka baxa, uusan ka warqabin, uu si sana fareega gurigiisa u seexdo uga soo kaco, hadda taasi maahan mid xil loo qaban karo. Uu leeyahay degmo dhanaan maamulo u ahayo aan xukun u hayaa inuu yidhaahdo maahan, ma garatay? Qorada ina xasan kamerada kuma dalban abaay maahan si fiican. Mideeda kale tani aniga intaanan kula soo kaaday 18 sano kula soo gaaray, ma garatay? Marka wax badanna waa soo arkay, gudoomiyaal badanna waa soo aragnay oo xilal badan ka soo qabteen degmada warta nabadda. Laakiin maanta la taagan yahay heerkan weli maanan arkin ani ayaga oo dhibaatadan ka dhacday. Horada kamerada kuma dalbana, horada ina xasan si fiican. Marka waxaan ilaahay ugu baryayna, laakiin fiidiyoga sheergareen ma soo wacayo oo ku maqlaya ogaas. Waxaan ilaahay ugu baryaynaa inuu ilaahay nabad nasiiyo. Midda kaleo meesha taagan waxay tahay dadkani waa dad ayaga iska hadlayo oo hadal un uga hadlaya keliya inay wax mucaaradaan. Aniga waxaan dhihi lahaa oo keliya
gudoomiyaha haddii dhaqdhaqaaq samayso gobolka degmada, ay dhaqdhaqaaq u samayso dhalinyarada shacabka. Waad aragtay in badan, waa la socotay adiga naftirkaagii, waa aragnay fadeexooyin badan inay kaasoo gaareen degmadaadii, warta nabadda aad ku dhalatay, aad ku soo barbaartay. Waan taagnay maalintii fadeexada kaasoo gaaraysay. Marka taasina wax looma arkayo, waxaas abuukay abuukay wuxuu ahaa dhalinyaro waa kala shaqaynayay oo dadka masaakiinta guryaha la dhisay ayuu ka mid ahaa, dadkii aadka si si dhacay fiican ula si fiican shaqeeyey, baahida degmadana aad ula si socday, fiican nin wax badan degmada ka ogna u ahaa. Ma isleedahay si fiican qof walba oo wax u gala degmada maanta cabsiyuu ku jiraa, maadaama la iskaga damiyin barxaddii Faysal Saciid Cali iyo meeshii farmashiyo hortiisa haddii lagu dilayo dhalinyaradii, ma isleedahay maxaaba ka sheegay xaafaddii anigan ku dhashay oo nationka, iyo maxaad ka sheegay saar weli ma dhicin? Waxaad xasuusataa alla deeqo gudoomiyihii hore ee degmada markii la yiri si fiican burcadaa degmada ka dilaacday, inay intay idaacadaha iskugu yeertay, wacad ku martay in ninkii burcadoo degmada wariyihii lagu arko in la dili doono. Waad aragtay habeen niman si fiican shatiyaal military watay inay degmada yimaadeen, ay ku dishay nationka, qorigiina ka qaadatay cabaarka, bacdiina ay yimaadeen si fiican military ka tirsanaa qaaday kabacdina qofta ma xataa ma iman. Ma isleedahay shaqada maamulkaaba daacadka ahayn, gabadhaan ma rabto xilka in lagu hayo meesha, waa ka tan weyn tahay shaqada qofka inuu muhiim, qofka haddii xataa fiiri waraadi dhinaca haddaad wax ka qabata, xataa dhinaca kale waa dhihi kartaa degmadii dhalinyaradii fanka way ka tageen, fanaaniintii anaqaanay oo way ka tageen, oo dhalinyaradaha oo hadda maslaxa iyo gobollo inay ka heesaan marayaan, dhalinyaradii ubaxii kacaanka degmadeena way kala tageen, dhalinyaradii sportska waa kala tageen, xataa dhalinyaradii degmada u ciyaarisay degmada way ka niyajabsan yihiin, oo qaar ma imaanayaan sportskii oo group stagekii sida hadda loo yimid ma dhaafnaba group stagekii. Marka ma isleedahay wax ay qabatay xataa oo lagu tilmaami karo male aysan ahayn keliya inay dadkii ka barakiciso, meesha suuqa ee dad ganacsataa ay ku wareejida maahay? wallaahi taas horta hor waa jirtaa. Horta hor gudoomiye deeqo wax laga sheega ma lahan. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waana taageersanahay. Ma garatay midda cilad ma kaleetana lahayn wadooyinay furtay, amniga degmada ka shaqeyn jirtay, si fiican dhalinyaradeena samafinaal tegi jireen, tiimka way dhisi jirteen, waxyaalahay degmadeena ubax u haysa, ubax ay hadii dhaqanayn lahayn, hooyooyinka laamiyada xataa kuwa joogto u hela lacag oo aan sugin xataa raashinka degmada loogu qaybinayo wax lagu tilmaami karo ayay dhaxshay. Ma isleedahay marka masiibadan degmada ku timid micnaha qofka inuu aniga waa aqaana, aniga waxaan ka dareemi karaa shaqada aniga degmada aan ka hayay ay tiri jooji aya, waxaan ka dareemi karaa in micnaha in wax la qabtaba aysan ribinba. Marka waay loo bedelay kale, waa la bedelay, waxaa la bedelay gabar ka shaqo fiicneed oo shacabka degmada waa beri gaadhsiiday meelo lagu tilmaami karo, markay tegaysana aysan ku qanacsanayn maamulka oo qof xildhibaan lagu qancinayo, dadkii codadka siiyey a farmaajo la keenay nin aan xataa ma deegaankaba u dhalan oo gobollada dhexe oo aniga deegaankaygii ka yimid la keenay, dadkii markii la bedelay ay isweydiiyeen degmada qofna ma lagu dili jirin, qof ma lagu dhici jirin, in shacabkii degmada ay yihaahdeen anaa maamulan shaqeynana dii nolokeena xataa waa shaqeynana, degmadeenii lama bedelin. Ma isleedahay sababaha aan degmadaas loo bedelin Ismaaciilow, hortor si fiican hortor Ismaaciilow, horta waad aragtay hadda inaad dhegeysatay ma aqaan, odayaashii xitaa waxaa ku kaceen degmadii warta nabadda, baalkii waad maqashay saan filayo idaacadaha inta kii istaageen xitaa yiraahdeen gabadhaani waa gabar yaroo hadda soo baxday oo aan waxba xilka qabin. Marka yaa xuba lagu daalin oo yaa sala dhihin xilay noo qabanaysaa? Qoftan waa aragtaa, waa qof iska ciyaarayso, waa la socotay, waa nala taagneyd, waa nala joogtay kulamadii badnaa aan la ciyaaraynay degmooyinka, waa nala taagneyd, waana garab taagneyd, waxna nagama haleysneyn. Waatay iska dhaqaaqday aaday cimro waddan, macnaha maxaad cimro ku aaday, maxaase ku aaday, yaase wax kuu maqan, yaase wax ugu maqantaa inaad isweydiisidaa? Fiican saddex bilood degmada Wardiigley deeqo iyo Yaasiin oo ku xigay gudoomiyihii deeqo ku xigay bil xataa degmada ma xirnaan jirin. Maxaa sababay in degmadii warta nabadda gebi ahaanba albaabka la iskugu laabo maadaama gudoomiyihii uu tegay? Miyuus inuu shaqeeye ahayn gudoomiyihii arrimaha bulshada? Gudoomiyihii sida deeqa aan naqaan oo kale, deeqa Uganda ay tegi jirtay, wayna soo noqon jirtay oo carruurteeda u joogto iyadoo degmadii ay shaqaynayso, waa maxay Faadumo ku soo wacaya?
waa maxay sababta 3 bilood albaabka loo xiray oo dhalinyarada iska tageen hata? wallaahi waa maxaa la yiraahdaa waa waxa weeye xilkii aqoonistiya weli ku dhiman xilkii waas sifican arkaa dhexgalay ma isleedahay cabashadii. inisu xataa bedel waa bedeli lahaaye awoodu ku bedela ma leh sida gudoomiyaha hurdaaga kale untu xilka qaaday la yiraahdana ku celi gudoomiyihii cabdicasiis uu xilka ka qaaday daraad oo ninku magacaabay la diiday oo ninkii haddana xamar jajab uu soo celiyey ma isleedahayba gudoomiyaha gobolka laftigiisiyaaba baashi meeluu ka hayaba aanan jirinba? horta waa haysaa keliya haddaad qabatay gudoomiyaha gobolka keliya waad aragtaa. horta mar haddaad aragto degmooyinkii oo qalad galaya haddaad aragtid gudoomiyaashii oo qalad galay waxay ka qaldamaan ali bahalkii maxaa la yihahdaa waxay ka qaldamaan gudoomiyaha gobolka. gudoomiyaha gobolka hadduusan sixin uusan ku qaylin gudoomiyaha degmada ma sixi karaan, dadkii rayidkaana kalama sooci karaano waxna uma qaban karaan, baahiyaha dadka ay qabaanna meesha kama sheegi karaan. ma garatay hadduusan gudoomiyaha gobolka uusan la xisaabtamin laakiin ma isleedahay dowladda nabadii noolba iyada laftigeeda ma rabto dad taya leh oo degmooyinka wax ka qaban kara ama soo saari kara intay xildhibaan ku qancin lahaayeen qofka? aniga hadda madaxweynaan ahay, adiga xildhibaanaa tahay, xildhibaanada ii codeeyaa tahay, qofka adiga ii keento adaan kugu xushmeynaya ma aqaan anig qofkan wuxuu yahay. ma isleedaa qofa adiga keensatay dowladdaba qofkan la magacaabay shaqaba kuma leh? hadda sida ninkan laga magacaabay madaxtooyada oo warfaafinta ka tirsanaa oo yariis oo tiimkiisa ah oo haddana laga soo diiday cabdicasiis haddana loo magacaabay xamar jajab, ma isleedahayba dowladda laftigeedii ayaaba ka go'neynba inay dad taya leh xataa ay saldhigyada u dhiibto kale sida macalin daahir oo kale? macalin daahir shaqsi keliya oo ahaa ee degmadan amnigeeda gudoomiyaha isaga waxaa lay sheegay inay 3 mar kulmeen gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada cabdirashiid inay 3 mar kulmeen oo uu ka dhaadhacshay in degmadan ay ka go'antahay in amniga ay wada qabtaan haddii amniga wax laga qabanayna uu degmadan iska wareejiyo uu gudbin doono taliyaha booliiska. marka ma isleedahayba dadka qaar dhagba kama aha degmada in wax laga qabto degmada sida aad ogtahay degmada barxadda warta nabadda weli qof ma lagu dilin. may laguma dilin weli, balse dil wuu jiraa, balse dilka hadda haawa dhacay ma ahan dilal saas uga dhici jiray, way jirtaa maadaama nimankii dilay macalin daahir oo ilaa habeen horena dhacayay degmada oo sida carwidko kale ka qaadanayay hooyada caanaha iyo lacagta oo caawana abuukay dilay, ma isleedahay waxay ogaadeenba degmadan in cid daba gelaysa iyo inaysan jirin? waa sax, horta taasi ma jirto. mar haddaad weyso maxaa la yihahdaa qof kaa cishto xoolaha inti meel la yaalo haddii lagaa cisho waayo waa iskaga soconaysaa, waa iska rabtaa adiga inaad iska soo qaadatid oo aad iska soo daldalatid, balse waxay noqotay degmadeeni in macnaha hanti meel taalo oo layska gurto oo wax leh iyo wax kale aan la kala aqoon. haddiise gudoomiyaha uusan dib u raacan ugaasan kaa dhexgala waxa ka tahay waxa ay tahay dhalinyarada degmada u dhashay maxaa baaqa ugu dambeeya dirasaa? wallaahi waxaan diri lahay aniga baaqaan diraya waxay tahay gudoomiyaha weyd aragtaa wax dhibaato ka socdo, cabasho badan way dhegaysatay, qof wax loo sheegaya maaha, waa qof weyn oo dhahaysa aqoon aan leeyahay, aaway aqoontii aa ku timid shalay, maanta madihid miya aqoontii aa wax ku maamuli lahayd? maxaase sababay aad aqoontii daraad aad ku soo gashay inaad maanta wax ku qabatid aad ku weysid? maxaa sababay? dib u fikiroo, dib iskugu laabo, dadkaagii la tasho, dadkii weli way kula joogaa, way kula taagan yihiin, adiga un ha is macnaha ha isdhihin anigu dad malihiyo dad ima daba socdo, waa lagu daba socdaa. haddaad moodid inaad xilkan ku waaraysidni ku waari maysido waa layskaga daba imaanayaayo xilkan keligaa malihid dadkii oo dhan uu ka dhexeeyaa. marka waxaan ku dhihi lahaa intaan nagu imaanin tasho sifican sifican, intaan lagu talin tasho oo talada dadka la wadaag, keligaa ha tashanin oo ummaddii la tasho. sifican, hadduusan xilka adiga aadan awoodin inaad macnaha aad si fiican aad u maamusho maamulkeeda aaba lahayn, faraha ka qaado
dadka ka weyn faraha u saara shacabka degmada ka odayaalay dhalinyarada leedahay. degmada maxaad ugu baaqaysaa inay is abaabulaan oo ay ka hortagaan burcadka maalin walba dadka wax gal kale ka dilay? Si fiican waxaan dhihi lahaa iyagana, aan ugu baaqayaa inaad gacmaha isqabsataan, gacmo wada jiri wax ku gooyaan. Haddaadan gacmaha isqabsan, shalay waad aragteen, maanta waa aragtaan Brino caawa soo awowkii socota. inuu naga dhex baxay. Brino Berrina degmo ka waad magaalada arki dhex doontaan degan in yihiin. guryahani lagu yimaado, in guryaha laysku soo weeraro uu weerarka tirada bato. Marka waxaan dhihi lahaa baaqa u jeedinaya waxay tahay dhalinyarow istaaga, oo macnaha u istaaga inaad wax qabsataan degmadiina. Degmooyinka kale waad aragtaan, buuq iyo qaylo kama yeerto. Maxaase yeelay waa horumar ay sameeyeen dhalinyarada keliya. Haddaysan dhalinyarada isku xirnaanin, wax inooma tarto degmada. Gudoomiyaha hadduu fiican yahay, xitaa wax nooma qaban karo. Keliya waxaan u baahanahay waxay tahay in dhalinyarada noo istaagaan, aan u wada istaagno sidaan u dhannahay, yar walaa weyn, degmada inaan wax u qabanno. Thank you ugaas, kaaga mahad cela waqtigaaga ugaas. Thank you ugaaskeena waa mahadsan yahay. Wuxuu kamid yahay dhalinyarada caawa usoo jeeda. Allah u naxariisto walaalkeena abukey, gacan kaaga darnaa dishi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo magacii jaaliyadda iyo magacii dhalinyarada degmada ku hadlaya, waxaan leeyahay dadku ka tegiya asxaabtii iyo xaasku ka tegiya samar iyo imaan, allah naga siiyo kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt. Bashka igu soo celiya ayaa tiri, maxaa rabtaa labi hal inaad tiraahdo dad kalean jaanib siinana? Horta runtii gudoomiye, asxaabteena inaan dulnaha noo dul qaataan degmada iyo maamulkeeda anaga ka tirsan oo saacadaan dhex joogno, adigana aada kaaga mahad celinaynaa. 104 aada u mahadsan tahay. Runtii degmada warta nabadda, qof aan deeqo intii u gashay, intii la qaybsatay, intii lahaashaha iyo rabitaanka maamulka degmada, ha ahaato ka dhalinyaro ahaan, ha ahaato ka culimo u diin, ha ahaato ka waayeel ahaan, ha ahaato ka dumar ahaan, qof aana intaas la qaybsan karin, runtii waxaan kuu sheegaa in oo horta degmada ood kasoo bixi karin. Mada ii xigto waxaa ii caddaatay 17 degmo in maamulka degmada warta nabadda ka jiro oo sanamid ahayn maamulada ka jiro 17 degmo kaleeto, waayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqo magaalada Muqdisho injineer Yuriisow aada u salaamaya, ma dhaleeci hayo. Laakiin waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale in ilgaara oo kusoo fiiriyo maamulka degmada warta nabadda. Ma bedeli karee Yuriisow? Laba gudoomiye ayuu xilalka ka qaaday, midna waa degmo kale joogo, degmada kale u wareejiyey. Waxaan aaminsanahay geedo hadduu diidi lahaana inuu sii shaqayn lahaa. Hawlwadaag waa diiday in xilka laga qaado, waa diiday Cabdicayse in xilka laga qaado. Maxaad aad leedahay xilba maba qaadi karee qofka inuu isaga go-aanka uu qaato gudoomiyaha? Taliyaha booliiska oo kale hadduu nin xilka qaado saldhig, waa la magacaabaa, shaqadaasna way shaqeydaa. Waay sababta uu u bedeli la-yahay, marka maba bedeli kara waay micnaha soo ma? Gudoomiye, aada u mahadsan tahay. Aniga waxaa goobjooga ahay gudoomiyihii degmada Yaaqshiid oo waqti badan uu qaatay, asoo xilka laga qaaday, haddana maamulka degmada ka shaqeynayay in lala tiigsado awood ciidan heerkaas ay gaartay. Marka hadda laba maada ayay taagan tahay, waxay taagan tahay aayaha degmada warta nabadda iyo wax uqabashada maamulka gobolka Banaadir ahna dowladda federaalka Soomaaliya. Ka fikrad ahaan aayaha iyo mustaqbalka dhalinyarada iyo cogaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha degmada ku sugan, runtii waxay waxqabad u leeyihiin in iyaga araa'idooda iyo rabitaankooda iyo qofkii waxqabada maamulka degmada la tagaan gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu ku joogaa waa rabitaanka maamulka iyo deegaanka iyo wixii iyaga ay u baahan yihiin. Shacabka hordhigla in la tixgeliyo qofka ay rabaan, odayaashi waa la tixgelin waaye. Codsiga dareen way la hadlay Yuriisow, madaxday warqado qoran, ilaa hadda lama bedelin maamulkii degmada meesha ka jira. Aniga marka hadda ka bashiir ahaan waxaa kuu soo jeedinaa maamulka degmada warta nabadda
haddii aanan la helin qof maamulka degmada iska xil saaray oo asaga aan ka sadbadsanaynin, ka guri ahaan aan ka nasanaynin, la shaqeeyo xogaasha deegaanka, dhalinyarada, kasbado. Haddii la helo, waxaa aaminsanahay in maamulka uu hagaagayo, laakiin sida hadda muuqato, haddii saan oo kusii socdo loo shaqeeyo rabitaanka maamulka xilligaas jiro ahaantiisa loo shaqeeyo degmada Warta Nabadda, kabashiir ahaan aniga sida ila muuqato, wax dan ah ama wax wejiga ama wax maamula ama wax horumara in laga sugayo ma aaminsani. Codsiga hadda aan kuusoo gudbisana waxay ahayd in gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, maamul Seynab, gudoomiyaheena degmada Seynab Xabso, in aad iyo aad iyo aad ay u jilcan tahay, kana jiifto maamulkii wixii oo u idmaday ka shaqsi ahaan. Ma ahan ma iyada waxa keenay in dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay, ma ahan waxa keenay maamulka degmada rabitaan iyada oo rabo idmasho loo idmaday, in dhalinyaradii ay horumariso, xogaashii, amnigii, wax walba ay kahortegi karto. Haddii aysan la shaqeynin codsi u jeedinay odayaashii degmada la shaqeyn weyse, odayaashii maamulkii warqad u qoreen, madaxweynihii u direen, ra-iisul wasaarihii u direen, ilaa hadda lama bedelin, degmada ma timaado. Waxaad ogtahay waxay aaday wiil yaroo la dhashay, xanuunsan qaaday, xajkii aaday, degmadii waa xirneed, ciyaartoydii degmada waa iska yimaadeen, dhaqaale la-aani ku dheelayeen koobkii degmooyinka, dismuraali usoo jabeen, degmadii habeenkii lagu dheeli jiray laguma dheelo, dhalinyaradu waa cabsoonayaan. Degmada waxay ahayd, aad ogtahay xataa aad adiga markhaati ka ahayd, in niman nabadsugida oo baabuur wata inay burcadnimo ka bilaabeen, in nimankii lagu xabadeeyey, niman kamida lagu dilay, laysla tegey, taliskii laysla weeraray, baabuurkii ciidanka meesha ka yimaadeen la geeyey, loo sheegay gabi ahaanba inaysan degmada Warta Nabadda qayb kamid aysan gudaha, aad markhaati ka ahayd, oo laga cabsan jiray degmada. Waay hadda degmadii haddayba la shaqeyn weyso odayaashii dhalinyaradeena caday, oo aniga laftigeyga ay ogtahay, ay anoo dadka masaakiinta caawinaa guryo u dhisay oo ninkaa la dilay ay la shaqeynayaan, oo maamulkii degmada ay ila wada shaqeynayaan, ay tiri shaqadan jooji oo wax laga qaban kara degmadan aysan jirin, qofkaas miyaa weli inuu dadka sii hortaagnaado miyuu mudan yahay? Horta gudoomiye, aad aa u mahadsan tahay qabashadan. Maxaan maxadiida yiriiso ma bedeli kare. Waxaan aaminsanahay caawa yiriiso dilalkii xamar ka dhacay ama wardhigley inuu saxiil ugu qaadi karin gudoomiyahaas, maxaa yeelay waan aaminsanahay inay diidaysaba, sababtoo ah yiriiso laba xil u qaada la diiday. Waan aaminsanahay midna sidaa sheegta xoog looga qaaday oo ninkaas kaga tegey oo haddana gudoomiye degma loo wareejiyey. Marka mays leedahay gudoomiyahan waa maba la bedeli karaba. Horta gudoomiye, aad aa u mahadsan tahay. Hadda codsigan oo mar labaad isoo qabado oo aan leefka a kusoo galo, waxa ay u kalifay rag ka tirsan maamulka oo cabasho iisoo gudbiyey oo aan awood u laheyn inay macnaha araa'idooda iyo fikirkooda ay ka dhiibtaan. Waxaa kuu sheegaa horta maamulka hadda jiro, mase maamuladii annaga aan soo dhaafnay, waayo gudoomiyaha degmadan inta aniga aa xasuusto waxaa soo martay afar gudoomiye oo maamul Seynab ee shan ku taa, ma garatay si fiican runtii. Waxaa ka xusi karo waxaa ka jiray maamul Deeqo oo aad wadooyin badan, xamar jadiid oo sida aa aragtay adiga markhaati a ka aheed labadhagax oo aad joogtay Shaleema Alnasri, maqaayadda Alnasri aan dhahe, wadooyin badan ka fashay, waxyaaba badan qabatay, ha ahaato qof wax walba lagu dhaleecay karo, laakiin gudoomiye Yaasiin ha ku xigay. Yaasiin inkastoo dhaawacay ay harayeen, wuxuu ahaay nin dhalinyarada u hogaansan oo isboortiga, isdhexgalka bulshada ka shaqeynayay. Marka ra'yi ahaanteyda aniga kabashiir ahaan, wallaahi waxaan qabaa maamul Seynab waxay noqotay qof ka nugula, ka dhagala, ka indhala maamulka degmada. Seynab ma rabto, mina kama nugle Seynab xilkan ma rabin. Waa lagu soo qasbay, waa la keenay, marka iska joogta oo sida lay sheegay maamulka degmada qaar ka mid a ii sheegeen maba rabtaba xilkan. Marka ma is leedahay iyadaa mudan inay tanaasusho inta yariiso suguleed xilka qaadistiisi ay iska, maadaama ay ku fashilatay degmadii ay tiraahdo. Aan aaminsanahay inay dad badan, xataa gudoomiye badan
وانا اامنسانا دقمويكود لفتكيد يا امن الدركة جيران ايك لفتكيد اسقران دونان ايدي دونان ان انا اقو انتي اللي حساب تمي لها هل كان واكد تقي وانا ترانسل الشعب كد دقمدا اللي باتضا هيساتو ميسان اوزين ان قدومي عن كان حق له هرت مجرو قف حلك لو قصبي اما اللي قد بقيي قفل بو ساعد انا قاعد ان جوجنو يحلق اكو جرنو هرت دولته ما دلعيه انه واي دولته وحلي ما داي وح قبض يو كرتي يو هفنان يو دقالو او ان دولدي هورا ان او برن كمسؤوليه اهان ما جرتو قف نحلك لو قصبي قف البنا سيدا عن دريمينو مكان معمولك معمولة كجر قبل كبنادر مس كان دور دهان كان معمولك قبل كبنادر كجرو مجرو قف لو قصبي هدي سين بقيت هاي قف حل كان لو قصبي ساعدهان ساعدة كهر ايا وحاكد عين فضيحوين آد أبلارن وحي أودي انت حاجك ايس ايس ايادن iyo intii anaga aan la ogeyn inay seen xilka anti iska dhigtay ee tiraado aniga kama bixi karo sidii waa ogeyd maamadii arrimaha wasaaradda ka shaqeynaysay maaliyadda sidii wasaaradda maamadii kale oo seenab iyadana ay dhahayeen oo ka shaqeynaysay caafimaadka way jirtaa inay social media soo digaan xilkan xilaha kama ka bixi karna ma aan marka ka fikrad ahaan ila ma ahan xil lagu qasbi inay tahay laakiin waa xil ka shakhsiyad ahaan qof walba shakhsigiisa oo fulinayo inay tahay laakiin aanu fiirinin maamulka iyo degmada iyo wixii ka imaan karo laakiin ay tahay qof walba inuu shakhsigiisa oo fiirsado maadaama gudoomiyihii gobolka Banaadir oosan shaqeynaynin asaga codkiisa iyo la tashigiisa iyo xilka qaadistiisa inaysan ay shaqeynaynin waayo gudoomiyaasha xilka oo ka qaaday haddii weli ay taagan yihiin waxaa ku taagan gudoomiye walba oo xilka laga qaado inuusan awood oosu u lahayn inuu xilka oo ka qaado meeshaas waxaa ku baaba'ayo deegaanka iyo shacabka iyo maamulka meeshaas ka jiro waayo gudoomiye walba hadda saacadaas aan kula hadlayo aniga ka bashiiraan waxaa ku cadeyna gudoomiyo degmo iskaba dhaafe gudoomiye waaxid gudoomiye laameed wuxuu leeyahay 7 askari oo dowladda ay ku deeqday si amniga oo kala shaqeeyo gudoomiye waaxid wuxuu leeyahay ugu yaraan 15 askari 16 askari oo waaxda ka shaqeeyso marka adiga ma kula tahay degmada degmo walba waxay leedahay 5 waaxood 4 waaxood degmada ugu qaalis degmada ugu weyn waa yaqshid degmada ku xigto waa Dayniile waxay leedahay 1 walba waxay leedahay 15 askari marka 5 waaxood taa degmooyin kale 4 waaxood ay yihiin ma kula tahay marka degmada yaqshid oo 7 waaxood ah ama 6 waaxood ah in waax walba 15 askari la siiyey amnigeed inay sugu la'yihiin degmada Warniigley oo lamida degmada Boondheere wax yar dhaanto amnigeed inay sixi waayeen mukula taa ciidanka dowladda marka maamay okay meeshaas waxaa kaaga cad qof walba iida araajideeda iyo aragtideeda inay leedahay meeshaan waxaa ka shaqeeyo degmada Warta Nabada 4 gudoomiye 1 4 gudoomiye 1 waxaa la shaqeeyo ciidamo degmada waaxda waxaa ka shaqeeyaa waaxda koowaad oo caawin kan laga dilo kale waxay ka shaqeysaa isgooyska Sinaay isgooyska Xariiryaale ee ka shaqeeya isgooyska Geedjeel isgooyska Calakamin isgooyska Geed Carweedko kale tan waxaa ka shaqeeyso Feeko iyo Ifka Xalane iyo Ciise Cabdina waxaa ka shaqeeyo marka macnaha wax walba waxaan u arkaa inay tahay qof walba araa'ideeda iyo iida rabitaankeeda maadaama marka anaga maamulkii degmada iyo rabitaankii shacabka aysan ka shaqeynin gobolka Banaadir marka ma u maleynayo in cabasho ama codsi loo gudbiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inay wax kusoo kordhi karaan maxaa kusoo gabagabeynaya adoo maasan intaasoo dhan wada ognahay runtii waxaa kusoo gabagabeynaa in maamulka degmada oo adiga kuu kaashanayno aragtidaada iyo tv gaaga iyo muuqaalkaaga
gaarayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, maamulka dowladda midka ugu sareeya, xukuumadda hadda, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Qeere, ha ahaato madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha ahaato la taliyaashiisa, ha ahaato taliyaasha ciidanka amniga, taliyaha ciidanka booliska qaybta guud, taliyaha booliska Soomaaliyeed, ha ahaato taliyaha amniga, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanayaa in laga soo gaaro maamulka degmada Warta Nabadda si looga qayb qaato amnixumada, duruufta dhibaatada ka jirto maamulka degmada Warta Nabadda. Amaasantahay. Thank you Bashar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Saaxiibkay abuukay, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kullu nafsin daa'iqatul maut. Waa wax la aqbali doonin in maalin walba maalin daahir oo nala ka dilay oo taliyihii degmada ahaa gudoomiye waaxeedkii oo nala ka dilay ma aqbali doono. Waxaan ka codsanayaa fidowgaas iga sheer garaysiin. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo waxaan la hadlay sababtoo ah yarisu waa fashilmay, micnaha markaan lay waa in fashilmay ma ahan micnaha inuu ku fashilmay gobolkii, laakiin waxaan ku fashilmay xilka qaadista gudoomiyaasha fashilmay, micnaha isaga marka waa fashilmay sababtoo ah gudoomiyaashii xilalka laga qaaday. Thank you salaam ali maasha allah. Warta Nabadda waxay u baahan tahay gudoomiye taya leh oo shacabka degmada ay jecelyihin, dhalinyarada ay jecelyihin, agoonta jecelyihin, dadku ay ku qanacsan yihiin. Wardiigley maanta haddii cod ay lahaan lahayd, waxaan ogahay odayaashooda codkooda waa la diiday, dhalinyaradii waa la diiday, anoo magacii gudoomiyaha jaaliyadda ku hadlayana waxaan leeyahay waa in nala ka bedelaa gudoomiyahan fashilmay, shacabkeena in la dhameyna daahir umanihin, shacabkeena in maalin walba la dilo diyaar umanihin, shacabkeena in maalin walba lacagta laga qaato la dilo moobaanin, shacabkeena in la dhaco uma baanin. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Allah u naxariisto labadii geeriye ugu dambeysay, macalin daahir iyo abuukay oo taliyihii degmada iyo gudoomiye waaxeedkii degmada oo caawa la dilay, lagu dilay barxadda madaxtooyada afkeeda. Waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caruurtii iyo xaasku ka tegay iyanoo magaca jaaliyadda yurub oo dhan ee degmada Wardiigley ku hadlaaya, magacii gudoomiyahana ah, waxaan leeyahay samari iimaan allah naga kaasii janna firdowso allah ugey waa naga hor dhimatay insha allah. Sidaa degmada ugu dhimatay ugu dhiman doonaa waa wixii aan ku dhaartay markii lay dhaarinaya xilka gudoomiyaha jaaliyadda. Insha allah anoo in garab taagan caawin iyo garab iyo dhalinyaraba insha allah waxaan aaminsanahay inaan ka bixi doono dhibaatadan. Wardiigley maalin walba dil joogtaa dhac joogtaa uma baran mana lahayn caadana uma ahayn, waa masiibo nagu dhacday, waxayna ka mid tahay masiibooyinka dalka ku dhacay. Waxaan aaminsanaa markii la doortay Qeere iyo Farmaajo horumarka dalka iyo barwaaqada inay qayb ka noqon doonto Wardiigley, laakiin ma filayn in biyihii iyo qashinkii iyo hooyada masaakiinta buushashka Wardiigley degan ay ku dhimanayso buushashka, oo maalin walba dhalinyaradii degmada ay duugayaan, oo dhalinyaradii degmada ay soo wacayaan ay leeyihiin dadkii masaakiinta guryaha u dhistay oo lacagta aad siin jirtay iyo agoontii iskuulada aad geysay, habartii Faadumo islaanta saaseed way dhimatay, cunugay dhashay meesheena ku dhex dhashay aadana uu xumahay. Insha allah waxaan rajaynayaa in dhibaatadaas aan ka bixi doono. Waxaan ka codsanayaa in fidowgaas ii sheer garaysiin. Waxaan ku hadlay waa hadal muwaadinimo, waxaan ku hadlay waa deegaankii iyo dadkaygii, maaha qabiil, ma ahan waxaanu ordaayo. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun wuxuu ka tegay shacabka weynaha degmada Wardiigley iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shaqadii aad noo haysanay insha allah halkeeda kasii socon doontaa, Wardiigleyna dib u noqon mayso sida dalka uu u socdo. Horan waa ugu sheegay dadka nabadda diidan iyo dalka burburkiisa, dalku waa soconayaa, Wardiigleyna horumarkeeda wuu kusoo noqon doontaa. Magacii iyo sharaftii lagu yaqaanayna Wardiigley way soo noqon doontaa hadduu ilaahay yiraahdo. Waxaan leeyahay inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax la aqbalaayo ma ahan mana la aqbali doono in ma macalin daahir horteenii lagu dilay dadkii la dileen lasoo qaban. Isla xalay intaa la dilin abuukay shantii galabnimo iyo maqribki markii la gaaray waxay mobile kasoo qaateen xaafadda nation. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse kameradu kuma dalban adigoo maadsan fidowga ii sheer garee. Hanaan xaji soo dhow walaashi macanta. Hello. Hello.
أنا صعب على مريني يا حمزة عبد الكاميرا كوما دلبرة بليس وحين كعو سنة في دو إيشير غريسين ورديقلي أما هين عادن أما هين ورديقلي وحيا هين دات كمروال بدول النمدة خورو مركا إي شرفتا كوتي سنجرتي دقموين كإني وهر مرتو أنا وكو الله يمقع إيه يمقع شعب وينها ورديقلي دحد دقن عاو وحن لاي هاي إن شاء الله وإيمان دونا قدومي أي شعب أي كور ياقي دونان باهيدا دادك مساكين تا لمبر ون يأمن قدك مدو حكي قبان دونا إن شاء الله صونا نغون دونا أوبيحي عاصمة دا ورديق لي دلان يراد الفنانين تا ورديق لي صونا نغون دونا دك مدو ورديق لي إن نغون دونا ماشا دادك الله وحر تانا إن نغون دونا دك مو شعب كيدا أي راسو كل إكتانا وشعب كيدا إيه كمركي رباني إمادان شخصي إن كعليانا أي صندوق دونينا دو إلهي رادو إنا لله وإنا إليه راجعون فرصدا أنا وكفى إذا سنة وحن لا يه قد كحنا هنا مساس عمرنا أبوك تانكي وحن لا يه إنا لله وإنا إليه راجعون ولا بجيريون حد له ولا ببري وده حيسة معن ظاهر أو ضر الدوني تليه هني دقمة وردي لي أو لقدري صليجة دقمة وردي لي هرت هذا رجع دلنا على الصاغة من عدالة على مرسين أو دعجوك تا يباب دقمة وردي لي وكسر عدنا سعادي وقدم بي وحالة دري قدومي واحد دقم هذا كشغين جري أبو كي أو ويل دان يرا أو صاحب كي أو دقم هذا باهي ذا كجيرتنا قيب وينك قاط الشغادي دقم هذا أنكاين أو ضدك مساكين تا ضدك أنقريها أولي سنة أو قيب كلها وحان لاي هاي أجر كي أقواش قي ستاي وأكو سلامي مختار حاجي أجر كي أقواش قي ستاي إلهي هرتيسة أي واح أول بنكو جران كعنك أقدرنا هذا الشيء دم بقاقينا يكا قاطي إلهي وحنك أكبرنا إن قبورها الله كواسع إيو شعب وينا ورديق لنا وحن الله يعني مرنبه أن يجب لنا أنا قاعد تاقن مروال بنا إن دادكاز مساكين تا إيو عروي أغون تا إسكولات كجينا ديب أمر دي عدونان خوش دق مدن ويسعون دون تا دل كون هرو ورمر دونا إن شاء الله ورديق لي وحقار دون تا إن مقع إيدي إي شرف تيدي إي ديب وصان نغطو إن شاء الله وحرجين دونا ويل دان يرا ودق مدن كورنا شاي كبر باري بهيدا دق مدن يقانن او ايمان دونو ان شاء الله دو الهي رادو دقمدا ابوكي يعني يو معلن داهر يو دادكي او دارت دقمدا نهين ان شاء الله انكو دقمدا نهور مريننا امان كيدا يو شرفت يدا يعني وحان لاي هاي وا او دمانانا ادوال بهو غاتو خورانا انو حامر وجوغ وا او شاقي انان دقمدا ورديق لي ان انو اغا ابييري دونين يريسو لفتكي ساها هادو ama cid kale ha ahaato oo iga hor istaagi karta inaan dadka masaakiinta iyo horumarka wardhigley iyo dhalinyarada sportska iyo agoontiina iskuulaad geeyana cidiga hor istaagiysan ma leh insha allah waxaan ka codsanayaa intii idaawanaysana inaad videogaas ii sheer garaysiin ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun macalin daahir iyo abuukey waxaan leeyahay jinna firdowso allah ina geeyo insha allah gadaashiinana ilaahay nama fidnaayo wardhigleyna إن شاء الله ماشي أد أتكون من السين ويجاري دونتا أنت أنا جا يدلني يرى إلى مدى أنا غانو وبشك أكوجرو وجاسك أكوجرو ودلني يرى ذا عاود إلى سو حرير سين كوجر تنا إن شاء الله ورديك لي مصلحة ويكسر نقد دونتا نظافة دي دي يورمر كدي ي سبورتس كدي ي أقون تدي ي غالي هي الجرت ي إن مدينة جرنال أقون تكو حرير سن إيو بهاي ده لقيسو شيء جاي نوحلايا إن شاء الله وين يسون نقد دونا وين لجوجا إنا لله وإنا إليه راجعون أد أيان وحماي سعيد حاشي سعيد وأكو سلامي سعيد حاشي سعيد وأكو سلام ورالك معاني في ذو إشار قريب بليز أم بليز وحان ربا إنان إهل دي إخراب دي عرورتو كتغي إحاسكي وكتغي أبوكي وحان لا إياي والدكي وكتغي سمري إيمان الله نقصي أنو مقع إجالي ده إيه مقع عدن يرد ورديق لي متلا دل إيه دبل بي أفريكا با waxaan leeyahay samari iimaan allah na ka siiyo adiga iyo macallinkii iyo gudoomiyihii dhalinyarada oo in ka horeeyay wardhigley umaa ka doonto cid walba aad dishiin culimmadooda iyo aqoonyahanadooda iyo gabdhahooda iyo dhalinyaradooda aad dilaysiin dib uma noqonayso insha allah wardhigley way horumari doontaa degmooyinka way ka horumari doontaa wadada ay maanta taagan tahayna way ka gudbi doontaa waxaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka codsanayaa saxa waaye
dadka waxa galka waa la dilayaa, waa la dhameynayaa inta ay joogaan dad la shaqeeya iyaka. Waan aaminsanahay inay waxaan wax u sameynayaan inay gacan kale ay ku xiran yihiin, sababtoo ah in taliyihii degmada saldhiga horta lagu dilo, in abuukay barxadda wareegle lagu dilo, waxaan aaminsanahay inaysan baxsan karin. Qofku waa baxsan kara markii xamar jiid lagu dilo, ciidankii la diro oo saldhiga xarir yaalo kara laga baxo, waa la dhihi karaa waa baxsadeen oo ciidanka intaysan imaan dilka intuu meesha ka dhacay dadkii way dileen. Laakiin barxadda xarir yaale ma gaarayeen, aagaana ma gaarayeen Sinaay, gebi ahaan baragii dilo waa la qaban karaa abuukii. Laakiin waxaan leeyahay Cabdi Abuukar fidow kuma dalbana, shacabka wardhigle waxaan leeyahay kaca ee ka banaan baxa, odayaasha codkooda waa dhibteen, culummada waa la tixgelin waayey, iyo odayaasha in laga bedelo gudoomiyaha degmada. Waxay ahayd maalin dhaweyd geeridii aan la qayrooday Jimcadii, hurdada markaa kasoo kacay macalin daahir ee laysoo diray, caawana abuukii laysoo diray. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. عيد والوقت يا لاداي إن شاء الله دتك وردي لي أمن درد كوهينا وحن آمن سنة إلين قبن دونه مالي مال ما كمذا عدالة اللي نهرجين دون مالي مال ما كمذا إن عدالة اللي نهرجين دونه ساسا اللي نك جهر دونين وعي والله يوق بالله يوق تر الله دتك الله الله ينا وردي لي إنا ليش كجهر دونين عدة مسؤولية ده قالنا لو راح حساب تمن دونه وقت يبنت هيد شو قال إسكندر تجي waqtiga cadaaladda timid, cadaaladda maxkamadda la isla tegayaa, dalku dowladu u yeeshay, waan la isla xisaabtamayaa. Haddaan xisaabtan keliya moodiin wasiirada dowladda, gudoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha degmooyinka waa la iskula xisaabtami doonaa. Falalka amni darada ka dhacay iyo dadka intay dadka dilaan wax galka luweynay oo degmada dhexdeeda haddana xaafad ka mida gelay waa la isweydiin doonaa. Anigoo ina jecelna waxaan leeyahay igu soo duceeya macalin daahir iyo abuukey, allahu naxariista gudoomiye waxeedkii caawa nala ka dilay, gudoomiye laameedkii nala ka dilay caawa. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jaaliyadda yurub, ameerika, aasiya, afrika, anuu magacooda ku hadlaayo, waxaan leeyahay samar iyo imaan allah naga siiyo. Insha allah wardhigley way ka bixi doontaa maalin walba ciid joogta iyo naxadin. Waan aaminsanahay haddaan waxba laga qaban in berigii gabar sharaf leh oo jaamacadda dhamaysay in berina wardhigley lagu dhex dilayo, in dhalinyarada qaar ka mid a degmada lagu dilayo, sida ninka lagu dhaawacay caawa furayaasha ee dukaankiisii la dhacay. Waxaan leeyahay insha allah wardhigley way soo noqon doontaa. Iska adkaysta, dulqaad sameeya, dhibaatadan dalka waa ka jirtaa, cid bini aadan aan ogeyn, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waa ogyihiin, amni darada wardhigley ka jirta, sababaha dadka loo bedel layahana ma aqaano. Anigoo ina jecel iyo abuukii raggii dilay iyo qaabkii loo dilay iyadoo caawa ee gerin xadin le degmada wardhigley taallo, beri subax ayaan faahfaahin in ka siin doonaa markuu waagu uu beriyo, oo aan la xiriiro qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegay abuukey iyo dhalinyarada barxadda degan iyo wixii warara kasoo kordha. Su-aal walaal xamse cabdi kariim sooda walaashay. Tanki walaashay macanta fidogaas ii sheer gareeya intay nafta igu jirto wardhigley, anoo dalka joogana horan waa in kugu sheegay cidiga celin karta ma jirto. Kuwa dadkeena laynayana insha allah maalin maalmaha kamida wada kulmi doonaa. Cadaaladna waa laynu geyn doonaa, tiirkana waa laynu geyn doonaa, wardhigleyna saas dib ugu noqon mayso insha allah. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa in maamulka degmada nala ka bedelo, in ciidamada saldhigyada nala ka bedelo, in si degdega wardhigley wax looga qabto amnigeedii iyo dhibaatada joogtada ee wardhigley ka jirto. Insha allah cid walba oo lasoo magacaaban waa soo dhaweynanaa, waan la shaqaynanaa hadduu ilaah yiraahdo, si dadkaas wardhigley ay u samato baxaan inta ay ka gaarayaan ay tiinkooda qofi ku qancaan kula xisaabtamaan ee amniga sida odayaasha ay sheegeen in la tixgelin waayo aaway. Abaayo ma fahmin aaway xididkan iyo dadka shacabka ma bartaan miya dadka wax sameynaya. Waa la yaqaanaa abaayo cid wax ka qabana soomaali, maamulki hadduu xun yahay uusan imaan in 3 bilood degmadii loogu talagalay shacabka in loogu shaqeeyo
oo dhibaatada degmada iyo horumarka degmada looga shaqeeyo, in la xirto, in la iska aado cimro oo aan lacagtii dadka shacabka lagu aadayo aysan xalaalba ahayn, in maamulkii ciidanka degmada ay laftigooda amni darada qayb ka yihiin, wax loo dulqaadan doonan maaha. Insha allah anoo magaca jaaliyadda iyo magaca shacabka degmada matalana gudoomiye waana ku hadlayan, waxaan leeyahay cid walba oo arrimahaas ku lug lehna insha allah shacabkana tigsan doonaa. Nasiib wanaag wadanka dowlad iyo maxkamada ka jirta dalka aan iskula xisaabtami doonaa insha allah. Anigana waa imaan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Qaraabadii macalin daahir iyo caruurtii iyo xaaskii taliyihii degmada oo la dilay jumcadii, iyo abuuka iyo caawa barxadda lagu dilayna, waxaan leeyahay samar iyo iimaan allah naga siiyo kul nafsin daaiqatul mowt waaye insha allah. Wardhigley intaan maaha hadhinina, wardhigley taliyaheedii iyo gudoomiyahoodii yaa dildila siino, shacabkii yaa dila siine, way baqi doonaan, degmadii ka carari doonaan. Wardhigley dad qaha iyo dal ka cararan maahayn, dad horumar iyo dowladnimo higsanay ahaayeen. Insha allah horumarkii lagu yaqaanin way soo noqon doontaa insha allah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in dhibaatada ilaahay naga qaado, dalkeenna oo dhanna amnigiisana ilaahay dib ugu soo celiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana fariintan gaarsiinaya waxay tahay shacabka wardhigley xaqoodi waa dafirteen, niyadii dowladdana hoose u dhacday in maalin walba la dilo. Thank you. Thank you walaasha macaanta fikirkaaga waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqatu lmowt. Taliyaheni degmada la dilay maalin dhaweyd, waxaan ii cadaynaya maaha dil intuu dhaco, haddana 2 bilood kabacdi dil dhacay bur cadaan dilka intay sameen dhalinyaradii iyo gabdhihii iyo guryihii dhacayaan. Waxay ahaayeen ganacsado bil ka hor ay ku dileen gurigiisii oo bakaalaha ka shaqeysta, ay dheen xataa EVC-ga fur intay dilayeen, ciidanka saldhigga la wacay, maamulkii degmada la wacay, la tegin subaxdii xataa meydkii cidday qaateen maamulkii degmada ma tegin, iyo maamul ciidankii degmada. Taas waxay ku cadaynaysaa in degmada keliya oo maamulka jiro ay iska jirin xataa cabdiliya cawreere, in barxaddii iyo laiskugu yimaado xamar jidiid aan ka shakeynna amni xumadeedii, barxaddii wardhigley ayaa dadkii lagu dilayaa laguna dhacayaa. Waa nasiib darro baxad leh insha allah. anigoona jecel allah u naxariisto abuukay qaabkii loo dilay iyo raggii dilay qaab meesha u baxsadeen, iyo in la gaarsiiyey ciidamadii markii la wacay abuukay la dilay, wax laga qabtay baaritaankii, wixii la sameeyey insha allah hadduu ilaahay yiraahdo oo faahfaahsan beri subax. anigoona jecel waxaan leeyahay igu soo duceeya macalin daahir iyo abuukey iyo ninkan degmada wardhigley lagu dhaawacay caawa, waxaan leeyahay caafimaad taama allah ku siiyo. Labadaa ninoo nala ka dilayna waxaan leeyahay samari iimaan allah naga siiyo. Ree wardhigley hani jabinina insha allah waynu garab taaganahay, waana imaanaa hadduu ilaahay yiraahdo. Cid bini aadana oo looga aabi yeelayo amniga degmada wardhigley ma jirto. Degmadeenii waxay lamid tahay dalka amnigiisa oo kale, shacabka degmada degan hadday amni waayaan waxa waaye dalkuna amni maleh. Taas sababaha aan horan un kugu sheegay waxa waaye gudoomiyaashiiyaaba hadda waxay marasa xilka laga qaaday inayba diidaanba ay yihaahdaan yarisow gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa xilka ka qaaday beri subax degmada waa beri aan maqlay, 2 beri ka bacdi gudoomiyihii degmada waa beri xilka waa diid. Waa waxyaabaha keenay dalkan waxaa la rabaa in khayraadkiisii canshuurtiisii guryo laga dhisto, Dubay guryo laga gato, xajka laga aado, aan la rabin dalkan horumarkiisii iyo dalka in wax laga qabto. Anigoo ina jecel hadduu ilaahay yiraahdo, iyo abuukay, walaalkay, taliyaheygii, saaxiibkay, ila shaqayn jiray aan aqaano inay ka go-an tahay, waan aaminsanahay aniga xataa in lay dhaartay oo maamulkii degmada laftigooda ay yihaahdeen degmadan iskaga bax, iska dhaaf nimanka nabadiidkay. Waxaan leeyahay walaalkay waa iga hor tagtay adiga taliye, insha allah degmadan waa kusoo noqonaya. Abuukay iyo macalin daahirba degmadooda lagu duugay, cid walba oo degmadan ku dhalatana deegaankooda lagu duugaya, degmadayna u dhiman doonaan insha allah, horumarka degmadayna u dhiman doonaan. Haddaad maanta lagu keenay ama meel kale laga keenay oo degmadan maamul lagu yirina, waxaad ogaataa wardhigley ma yeeli doono, ma yeeli doonto, mana aqbali doonto gudoomiye lasoo gamay oo madaxtooyada la iskaga sirsirayo in la yiraahdo ninkaas xilaa u magacaawnay, ma aqbali doono, mana aqbali doono. Sida ay u diideen holudaag iyo cabdicasiis iyo yaqshid oo xoog looga qaadeen, waxaan leenahay degmadeena way diiday
in gudoomiye sidaan oo kale loo soo gamo, dadkeeni lagu dhameeyo, ganacsigeeni lagu dhaco, dhalinyaradeeni mobeelaha laga qaato, dhalinyaradeeni amni darada degmadeeni uga soo cararaan, dhinac aan usoo guuraan ma yeelano mana yeeli doono insha allah. Anigoona jecel waxaan leeyahay macalin daahir iyo abuukay oo caawa la dilayna, waxaan leeyahay samar iyo iimaan allahan in anaga kiinsiiyo. ياسين محمد ما شاء الله ولكن معاني، لكن عيد ربط إني وحكي قبط ما جرتو ما محمد الدق مدان الصبابة لأن يرضي مركي أنور يستي عاوة ولد لي أبوكي ليش هاي وحيب كليين ما ملك بالدق مدان ما بيجي مع الدبة تاس أيا كان تي أم الدرد الدق مدان إذا لا حساب تمين العجيه الدق مدان لو قلت رجع حج إيو ترك إيو لقى هذا إيو جينا مركي وحنا لا ياي إني كان إلهي إن لا حساب تمن دون دولة الصومالي أنا شعب كورديجلي وحا أقدين وإن لا حساب تمن دونان شعب كورديجلي عد كودنا مهل دونتين وحا ماشي قف كول بمشي كوجية أيالا تجا مدعوين فرماجي غيره وحيا هاي كورديجلي وأنا جالن بركو كهاي دتك أويلي وبنام بحي أم حبدي أو أون أونو رياقي دولة نمدا طلعتي يهور مركل جاري الديمقراطية الرجل وزارة غيره يمدعوينه إنه يمدين وأن كرجينني in wardhigley horumar iyo isxilqaam iyo dhalinyaradeedii in xataa degmada laftigeeda shaqo abuur laga siiyo taasna maysa dhicin. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abuukay, saaxiibkay, gudoomiyahaygii aan isla wada shaqayn jirnay oo aan nin aan aaminsanahay inuusan soo mari karin isagii macalin daahir, waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ma loo dulqaadan doono. Anigana waa hadli doonaa, waana qayliyi doonaa intay nafti ugu jirto wardhigleyn, waan imaan doonaa, waan u dagaalami doonaa anoo shacaba iyo anoo ciidan wataba wardhigley inaan daafaco oo aan ku dhintan way noqon doontaan haddaan maamulka la dagaalahay, haddaan nimanka nabadiidka la dagaalahaa. Waxaan leeyahay wardhigley insha allah amni darada way ka bixi doontaa, waxayna noqon doontaa in layskula xisaabtamo dadka maamulka ka hayana dhibaatada ka dhacda, layskana hari doonin. Hadda laftigeeda taliyihii degmada iyo gudoomiyihii waaxeedkii caawa la dilayna in layskaga hari doonin taariikhdan ay qori doonto madaxweynaha ra-iisul wasaarena ay mas-uuliyadda qaadi doonaan dhibka wardhigley lagu hayo, sababtoo ah yariisoo maba la saari karo. Dadka qaar qoraalay iisoo dirayaan waxay leeyihin maamulka gobolka xun, maaha maamulka gobolka, maamulka gobolka waa fashilmay, gudoomiye degmaba xilma ka qaadi karo. Taas ayaana keenaysa in nin walba uu hotel iska galo hadduu rabo. Waxaa lay sheegay qaar ka mid a inay holidayba aadaanba iyadoo aan ka qabar qaadan maamulka. Waxaan arki jiray in maamulka warqad loo gudbiyo, in caafimaad la weydiisto oo maamulka fasaxo shaqadana ay sii socoto, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay cid maamul wargelinaysa maba jirtaba, waaba la iska baxayaa qof walbana. Waxaan leeyahay waxaan la hadlaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waay anigoo anoo taageero nabad iyo nolol ah shacabkaygii wardhigley oo la xasuuqayana, waxaan leeyahay miyna taageeri dooni dadkaygana dhibaata lagu hayaa. Dowladdan waxbay ka qaban la'daay, wax walba amnigii wax ka qaban weysa dowladdii, maamul xumadii wax ay naga bedeli la'daay. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay wardhigley meel xunaha dhigteen, shalay waa inii iliyeen horena waa inii sheegay shacabka, shacabkii shalay inii tumay u hambeeya, mudana ra-iisul wasaare madana madaxweyne shacabkii inii tumay shalay u hambeeya ina dhahay, micnaha u hambeeya. Markaan leeyahay u naxariista oo shacabkii rabitaankoodu tixgeliya, odayaashii wardhigley intay shireenay idaacada iskugu yeereen maamulka warqadu gudbiyeen waxba waa laga qaban waayey cabashadoodii. Marka waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Wardhigley insha allah dhibka waa ka bixi doontaa. Abuukeena waxaan leeyahay maadan naga tegine, weli waa nala joogtaa hadday aaminsan yihiin al-shabaab oo caawa sheegtay dilkiisana. Waxaan leeyahay haddaad moodeen abuukay inaad disheen mayna dilin, abuukay allah naga qaatay oo shalayna noo keenay, laakiin shaqadii abuukay dadaa wada wardhigleyna ma niya jabi doonto. Taliyihii saldhiga iyo gudoomiyaha naga disheen caaw ma u niya jabi doono, wardhigley way socon doontaa, amnigeediina gacana lagu qaban doonaa, kuwa dilkaas geystana insha allah cadaaladda la horgeyn doonaa. Waxaan leeyahay shacabka wardhigley sida odayaasha iyo culummada ay uga dhiidhiyeen usoo banaan baxa cid bini aadan oo curburin karta ma jirto, anoo ku hadlaya magaci jaaliyadda, in la shaqeynaya wax walba oo qarash ku baxayana waa bixin doonaa.
وانا ان قرب استاجي دونا ان ورديق لي اي اوديدي ايو مغعيد دب سعليسو ان لله وانا اليه راجعون وحان لي هاي كو عادي استي امن درد ورديق لي اما ايدنا هادان او الشباب هادان او دريلكي شاكتي قدومي دلن يرد ايو تلي ايدن كا ايو قدومي عاون الكدين وحان لي هاي ورديق لي ان هوسو مدعي دونتو ان شاء الله ورديق لي ويسو نغن دونتا een allah u naxariisto muxyiddiin cali idriis oo halkii khayr allah ku siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun insha allah dadaa waxay aaminsan yihiin taliye macalin daahir iyo abuukii waa la dilay wardhiigleyna mugdiga ku jirtay sii geli doonta waxaan aaminsanahay inay wardhiigley iftiin kasii qaadi doonto ku ad adkaan doonto kuwa dhex deganay wardhiigley amni darada ka wadana insha allah waa lain qaban doonaa oo dadka guryaha dadka intay dilaan gelin geliyana sida lay sheegay macalin daahir iyo abuukii caawa waxaan aaminsanahay inaysan baxsan ay guryo dhow ay galeen waa layna ogaan doonaa ininkana gurigiina iyo dadka deganna cadaaladda la horgeyn doonaa hadduu ilaah yiraahdo insha allah yaasiinu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu allaha u naxariisto macalin daahir gudoomiyeheni dhallinyarada gudoomiye waxayd nama soo marin weligeen dhibaatada nagu dhacday إن شاء الله وأنا كبيح دونا أنا قاعد نجعل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.